Ouais, Salams. So the weather, so the weather. طلع فهم بقى معاه أوك سلام عليك أدامكم سلامي يعني سلامي كل جين دمان صدوا هذا إن وين سوى دوين هيا كل جين ما شاء الله تبارك الله يا وين سوى دوين هيا كل جين صدوا هذا واحد امبورتانت يا معاوني هيا ما شاء الله ان مساجوين كلا كلا يريو وين سودو وين يا سودو هذا كل جنبه ما شاء الله تبارك الله ان محمد ايد سودو واباركاي هذا باركاي سودو سودو هذا كل جنبه caaw taleefan kii layga soo wici lahaa caaw gacantaydu ka duulay waa jajabay taasaan ka xumahay keliya leh caaw lifean rabay waxyaalo badan in laga wada hadlo laakiin taleefankii waa jajabay dhulkuu ku dhacay gacantaydu ka dhacay waa wada jabay wuu kala faniinay isagoo dhan marka insha allah inta waaguu ka baryaayo oo fiirinaynaa la geyn karo samays meel furanba male wax lagu sameeyo laakiin waa soo raadinahayaa taleefan markaas aad ka soo hadashaan biri insha allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني سلامة يا كليين دا تليفن كي يجد شبي عاو لا لمسو حرير كارو لكن بروا هيلا هيا سبير كالا يا توميلا مكاكي نبا واكين هيا وكحوما يورتا والله كاميرون أدا نوحوما يبكي قعنتو كان عيانو هدو صوفا لي سنة منشد ماي مرايدي ونانا تشبتي لكن بروا هيلا هيا كلي ببريبا ومالين كالي waxaan u malaynayaa inaad ogtihiin xamar dagaal baa ka dilaacay maxamed cabdullaahi farmaajo wixii uu rabay waa sameeyey dagaal buu ka dilaaciyey muqdisho dhexdeeda xaafada wadajir saad u ogtihiin ba in macwisleydii iyo dad ciidamada ka mid ah ayaa isdilaya marka anigu waan rabaa ciidamada ka socda maxamed cabdullaahi farmaajo in la xasuuqo kulli dhulka la dhigo waa ugu duceynaynaa annaka dhan meel kastoo aan joogno inkastoo wax dhiig bilaadan leeyahay inaana lagu duceyn karin laakiin madaxweynaha iyo xuruufadiisuba waxay i raadinayaan oo waqti badsiga ah horta ma jirayso waqti badsi wax la yidhaaho farmaajo horaa loogu sheegay waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dilin sababtoo ah maxamed cabdullaahi farmaajo waa loo sheegay ama cudurkeen ama jiro ka doonay itoobiya iyo walaalaha ila waa walaalihiis itoobiye ama waxaa rabtid samey arrimahaadu socon maayaan horaa loogu sheegay barkee ninku markuu fidmo raadis yahay oo waxaanan xumaato iyo fidna iyo baahi shicibka uuna ku raaxaysanaynin asna ilaaha ka jaasaynaya ilaaha ka goynahaya inta uu ku fakiro habeen kasta rabbiga casaawajallaha asna ka jaasaynaya jirkiisa meel ka mid a ayaa la jarahayaa farmaajo ilaahana jarahaya aadama waxba ma jari kareen ila quluubadiisa waxa ku jira iyo maskaxdiisa ilaahay unbaa ogaan kara aadama ma ogaan karo marka farmaajo wuxuu la raadinahaya shacabka soomaaliyeed wuu helayaa insha allah biidnillaahi lkariim xaafadda wadajirna dagaalkaasaa ka socda
galabtii soomaaliya markii maqribkii laga afurahayey oonan rabbi afurkii ay ahayd oo annaku ay weli maan la caddaynoo ahayd waxaa ka socday madaafiic culus ayaa waxay ku dhacaysay xalane yaa waay dadka madaaficdaas xalano ku tuuraya waa maxamed cabdullaahi farmaajo waa la ogyahay waa dowladda gaaladii iyo xalano dadka ku jireena maanta waa dirseen in uu raadinahayo waqti badsasho inuu waqti badsasho raadinahayaana inii sheegahayo sababta uu raadsanayo ma taqaanaan sow galmudu gacanta ugu dhigi lahaa danaha uu leeyahay iyo boqolkiiba boqol batrool aan bannaan oolin sow sheerkiisa usii saxeexdo ayuu raadinahayaa farmaajo kayraad galmudu ku jirana huu haahaahay kaa tahay dheh wallahi bile inaadan 1% aadan ka helaynin barkee cadowga reer galmudugaa tahay maxaa dhacay aan u leeyahay cadowga reer galmudug weeyaan farmaajo kulli waa ognahay inuu adduunyada ugu necab yahay habargidir maantii qof ay gaal iyo muslim ka qarsan tahay ma jirto ilaa united nationka og farmaajo waxaa ku jirta habargidir nacayb laakiin yaa kasii daran asaga ma taqaanaan caada qaatayaasha habargidir oo asaga la shaqeeyo ayaa asaga ka sii daran hadda waxaan idiin sheegahayaa nin sarkaal ah oo reer galmudug ah oo habargidir ah oo ceyr ah ayaa waxaa la yidhi $500 ayaa lagu siinahayaa waxaa lagaa rabaa inaad degdeg xamarna markaa timaadidaa la yidhi garaadahan kuu kordhinayna meel ayaan kuu magacaadaynaa waa been waa dadkiisii ila waa taqaanaan farmaajo iyo kayre kelmad xalaala ma yaqaanaan ninkan waa nin cayr ah waa nin sarkaal oo ciidamada maaragtay reer galmudug ah wuxuuna u dhashay weliba ceyr wuxuu ka sii yahay yabar dhowr rakacuu ka sii yahay $500 shacabkaada iyo habargidir ma u baabi'in kartaa taas ayaa waxa loo baahan yahay in wax layska weydiiyo ninku ma uuna samrin culummadii waan ogeyn waxa ku dhacay dhibaatadii wadaadadii ceyr soo gaartay waan ogeyn ninkan hadda sarkaalka oo raba inuu qoorqoor ku diro dad kooxa oo waxaa la yidhi aad habaysid lacag baan qaybinaynaa waa in qoorqoor la xiraayaa la yidhi oo waa in laga keenaa inkee ma taqaanaa mooshin laakiin farmaajo midaa ka maqan qoorqoor waa madaxweynihii galmudug maanta shalay adaa dabada ka riixayoo keenay maantana waa fadhinahayaa kursiga qoorqoor ilaahay ka sokow ilaah unbaa ka qaadi kara ma sheegin asoo dhintay inuu uga degto hadduu uga degtana nin farmaajo dabada ka wato dambe soo kori mahayo kursigaas marka farmaajo waxaa loo baahan yahay markay noqoto geeddu in lagaaga bajay inaad okay okayda ku istaagto waa lagaa raayay inaad afkaada xirato marka waxaa kusoo gaaray habargidir nacayb habargidir nacayb waan kugu ognahay inaad habargidir nacayb tahay hawiyoo dhanna aad nacayb tahay wax adduun weynaha maanta ka qarsan ma jirto waxaad ku dhalatay xaafadda waaberi waxaad raadinaysaa boqolkiiba boqol inaad sheer aad ka hesho galmudug laakiin waa ka xumahay aad baan uga xumahay barkee 1% ankay kama helaysid adiga iska dhaafay dowladda kugu xigta dhaafay takalow sii xigta ankay galmudug kheyraadkeeda lasoo saari maayo sababtoo ah waa in dadka wax qabanahaya galmudug oo kheyraadka masuulka ka noqon doona dad lasoo xulay oo cilmi leh oo dowladdu ka madax bannaan tahay ay ka madax bannaan yihiin oona awoodu dowlad biri aynu ugu sheegan karin waa in loo sameeyaa marka farmaajo iyo kheyre candhuufta dib u laqa xoogaa isku sheexa adduweyni waa ina arkay wallaahad waxba ka qaadayn galmudug waa nacabtahay habargidir waa ku ognahay intaad ayaka nacabtaan annakuna ku nacabnahay kaama qarsano habargidir iska dhaafee nin jilac iyo jareer oo magaca hawiyo sheegto oo maanta ku arki kara ma jiraan ku leeyah marka waxaan kuu sheegahayaa daannooyinka aa waddo iyo dhibaatada aad ku waddo waddanka waa inaad ka joojisaa sarkaalkan cayro yabar dhowr rakacana waxaan leeyahay ceeb adduunkao dhanaa maanta qurbajoog oo dhan ayaa caawa kaa waraysa waxa magaca habargidir sheegta marka waxaan ku leeyahay ceeb ha isku hadlayn 500 walaalkaa looma xumeeyo wadaadadii 5 milyan la siinahaya ayaa wax ka keeni waayey oo maalin cad dhulkoodii laga saaray oo laga eriyey marka adoo sarkaala oo ciidana markii lagaa adeegsado qoorqoor 500 maxay tahay shalay waxaa laysku hayay nimankii oo ahaa ma taqaanaa wiilkii saleebaan oo reer xaaji oo la dilay oo askariga ahaa ninkii dilay ugandhow jooga ayaa la yidhi magaalada ugandhow jooga anoonan wixii kale waxaynina iska soo fadhiistay iisoo qora ha
inuu Uganda jooga waa ogahay, laakiin ma aanan soo qorin saakin oo maantana galabtay waa in ka ballan qaaday inuu joogo. Magaciisa ankay waa laysiiyey iyo neenaastiisa ninka. Marka kuwa ku imina basyadii waxu ku qornaayeen waa basaskii ay gateen waay, bal dadkan ma wax dhaafaya. Markaan ka hadlayay waad ogeydeen horta dowladdu inayna waxba dhulka uga dhicin waxaad ku ogaanaysaan. 83 bas oo mini bas ah alayiro hadda koor qadar ay soo dhiibtoon ka hadli jiray ma xasuusataan. Dekadday ku beeciyeen, waxay ka reebeen 5 bas keliya, inta kale dekadaa lagu beeciyey. Marka dowladdan waxba dhulka ugama dhacaan. Inay doolarka la dagaalamayso, waxaa soo baxay nin cusub oo la dhashay farmaajo oo yiri qashinkan qaadahayaa xaafad. Qof kasta oo single oo Soomaaliyeed oo guri degan waa inuu $10 ii diyaariya. Marka ciddu way soo jeedsatay, markaan waxay rabtaa dhaqaalihii ay ka samaysay waa anfici waayeen, dhaqaale kale ay raadinaysaa. Dhibaato inay ku haysana way ogtahay Soomaaliya. Saa ula socotaan Itoobiyaanka cadadooda jooga, kuwii diyaaradda soo riday Itoobiyaan keliya ma ahan, Eritrea ku jirta. Caawib sii ogaada, Eritrea ku jirta. Marka adan oo idaacadaha ka maqashaan dhegta ha wada taaginina oo ha wada qaylinina, Eritrea ku jirta waxayna dhimaanahayaan definitely Muqdisho ay soo galahayaan. Ayakaana soo riday diyaaradda, waatan anigu inii caddeeyey oon sheegay. Shalay iyo daraadna waa la sii wadwaday, waxaa la yidhi ilaa aad ka maqasheen meelo kale. Waa ma xuma, way iska fiican tahay. Marka maxay tahay dagaalka uu kula jiro ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Isku sheegay inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay oo wixii loo idmaday aanan ka soo bixi karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u idmanay inuu waddanka dhiso, inuu warshadihii dib u furo, inuu dhalinyarada shaqo siiyo. Marka maxaa soo kordhay? Waxa soo kordhay wixii loogu talagalay oo loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uuna samaynin. Wuxuu sameeyey lacag aruuris, hawiyad dil, majeerteen dil ka dhex samey. Waxaa tiraa ogaadeen aan la dagaalamahaya ilaa hadda wax dhintay weli ma maqan, laakiin anigu yaa taasaan ka xumahay. Inuu dagaal ka socdo waa la sheegaa, laakiin dhimashada cadada anigu ilaa hadda jubbaleen inta ka dhimatay iyo inta dhaawaca weli ma maqal. Taasaa waxay mudan tahay inkay wax isweydiis ayada nafteeda. Barkee magaal anigu meel gobolahoon la dagaalamahayo federaala, haddii aan lacagtii iyo qarashkii loogu talagalayna siinahayo dagaalkiina aan dabada uga wado, maxaan is oran karaa aniga? Maxaad iska dhaadhicin karaa? Ama adinku maxaad iska dhaadhicin kartaa? Qarashkaadii baan ku siinahayaa. Galmudug waa loo diiday, dagaalna waa lagula jiraa. In la boobaa la rabaa. Ilaa dhaqaalahaas gudaha dhulka hoostiisa ku jiro Ilaahay geliya maahaane. Wax maanta bannaanka yaallo laga boobi karo lacag oo kaasafortaa ma jirto. Marka galmudug wuxuu kula jiraa dagaal. Marka ninkaanu maxay ku galabsadeen nacaybka uu habargidir u qabo? Maxay tahay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalihii loo idmaday oo uga soo bixi waayey federaalkii aan ku heshiinayna oo dhabarka uga tuuray buugga yaraa oo dhammaystirnayn weli? Maxaa keenay marka inuu habargidir la dagaalo ninkaan? Xaggey ka timid habargidir nacaybkaan? Barkee habargidir wixii uu ka rabay ayuu ka waayey. Maxay ahayd? Si signore. Yes man buu ka rabay. Habargidir yes man waa laga waayey. Waxaana looga weyneyn diiqadda ayaanan siinaynin nin habargidira inuu farmaajo yasmaan u noqdo. Marka wuxuu ka galay xagga ciidanka inuu saraakiishii asiga ka horreyso dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqaysay intuu rag faamiladiisa madaradiisa ku dalbado oo lasoo dilo oo geed hoostiisa la keeno oo xarig lagu xiro nin saleebaana ayaa waxa la yidhi maye. Markii la yidhi gurigan meeshaan ciidamada waa inaad ka kacdaan ayuu ninkii ismarjiyey. Caawa maxaa ii cad aniga? Ninkaas wiil baa ii sheegay, caawa sheegi mahayo. Laakiin wiilku wuxuu yidhi waan joognay ciidamadan ka mid ahayn, amar uu farmaajo keenay ayaan lagu dilay, ninka dilayna farmaajo lacag buu ka qaataa la yidhi. Ninkii kaloo saleebaan oo la yidhi waqaad buu cunoo bargo oo intuu noqday oo dabaq iska tuurayna farmaajaa ka dambeeyey. Laba nin baa sidii hoobeygii intay u qabatay maaragtay hoobiye la tuuraayo kale ayaa saas dabaqa korkiisa looga tuuray. Marka waxaad ogaateen 1 iyo 2 ma ahan. Markaasay soo bilaabatay habargidir nacaybku meesha uu ka yimid. Markii Axmed Ducaale Geel laxaaf la qalloocin waayey oo sida uu ka rabo uu ka dhigi waayey ayay sheekada xoogaa la adkaatay. Farmaajo wuxuu rabay kheyraadka galmudu ku jira maca ilmihiisa inuu ku magacaabo, kuwa asagu uu dhalay inuu sheek ka siiyo all the family oo wax ku magacaabo weeyaan ulajeedadiisa. Marka uu ka codsanayo qoorqoor 100 isii aniga, adiguna 40 qaado. Wax lala yaabo oo ummadda Nabi Maxamed ay la yaabtay weeyaan. Ma ninku wuxuu is yiri ninka qoorqoor la leeyahay xoogaa waa handikaamu isyiri mase waa jiran yuu yiri. Ma oga miyaa inuu asaga ka maskax badan yahay.
anu ma sheegintii ilaahay kama celinayo qoorqoor laakiin qoorqoor waxaan ogahay farmaajo labada lugood oo hoos u saas leeyo foosha xun oo yaryar inuu uga istaagayo oo afartanka uu ku qaato in laga jabinayaan ogahay oo qoorqoor gacantiisa keliya uu saam ku leeyahay labada lugood uuna ku taagnaan karin maxamed cabdulaahi farmaajo anu ma dhihin luisa ma arag laakiin dadkii arkaa sheegeen waa liicaayaa la yidhi ma taagnaan karaa la yidhi ma fahmt waa inuu dhaqdhaqaaqaa si uu dadka u qaldaan la yidhi luguhu ka jiran yaa la yidhi marka waa qaldaa dadkaa la yidhi dadkii kulleyba arkaley ka sheekaynaaye marka sheekadan habargeli naceebka halkee naga soo gashay maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa la yidhi markuu imaanayay soomaaliya oo la dooranaya la yidhi buugga madoobay ugu qorneed inuu habargidir ka takhalluso horena waa inuu ku sheegay wuxuu yidhi nin siyaasi oo madaxa soo qaada oo habargidira laarki maayo uu yidhi marka wuxuu ku galgashay sheekh iyo shariif say u joogeen galmudug ayuu ku galgashay soo maanta wuxuu rabaa adeega isagu uu rabo war wallaahi iyo billaahi iyo tollaahi hadday ankee loo firaaqeeyay habargidir ay u firaaqayso oo raggoo rabo uu keensado inaana loo aabba yeelaynin maxamed cabdulaahi farmaajo nin asaga ka socda oo siis yes maana uunu ku soo noqonayn dowladnimo dambe caawa waxaan inii xaqiijinhayaa maxamed cabdulaahi farmaajo qadaadka halkaasaa lagu dhigaa meesha bisadda laga qabto ma aragteen aa inta laga qabto saas loo qabto aa wallaahi la tuurayaa oo badweynta lagu tuurayaa mar horaana iraa la tuuro ninku markuunan caqli iyo maskax oo isku kaashada uuna lahayn oo afkiisa iyo dhegihiisa waxa ka soo baxayaba ayna islahayn ayna ismaqlaynin horta dhibkeeday laada barkee waa ku qaldamnay aad baa loogu wada qaldamay soomaaliya oo dhanna qaladka waa wada galeen laakiin see hadda wax ka qabannaa see hadda wax yeelnaa ayaa taalla maantay oo xisbiyadii qolo kasta la iskuwada raacsan yahay sidii wax loo qaban lahaa marka maxay tahay markii uu saas yeelay oo asagay qoorqoore isku xanaaqeen oo taleefanka qoorqoor ku damiyey oo xasan cali kayro uu soo wacay uu yidhi almeena shatigan kaali muqdisho ee waxaa noo saxeexdaa uu yidhi laysinada si aan u sharci gelinno qoorqoor waa diiday wuxuu yidhi furaha anaa hayo uu yidhi furuhuna ka dhaqaaqi mahaye galmudug buu yidhi barkee ree galmudug baa leh anaana iskale uu yidhi waana runtiis waa ku raacsanaya asaa iskale asaa madaxweyne ah asaa wakiilka ah gobolka ilaahay ka sokow furaha asaa gacanta ku haya inuu maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xasan cali kayre maalinta u gacangeliyana waa maalintay soomaaliya banaanaan lahaydoo waxaa jooga xalana oo dhareerka daadinahaya dhurwaay calaqu ka daadanahaya dhareerku ka daadanahaya rag ah oo cadaan oo ajinabi ayaa buuxa oo usoo wada indhale kayraadka soomaaliya badaheeda iyo gudaheedaba ku jira ragga xalana ku xaraysan waa tuugo nin saxa oo sax iyo lebel iyo sharci iyo dowladnimo ku yimid ma jiro kulli wada tuugo waayo waxaa xalana ka buuxo dhan intaas oo nin ayaa usoo jeeda ceelasha maguuraanka ah oo galmudug ku yaalla marka anigu waxaan leeyahay aan uga tafatirahayaa qoorqoor xiniyahadaad ku fadhidaa kursiga magaca habargidiraad ku fadhidaa magaca ree galmudug baa ku fadhidaa ilaahay maahan aadame wax kaa qaadi kara male farmaajona waa iskaga aadaa ciidamadana waxaa lagaa rabaa ninkan sarkaalka oo lacagta qaatay ya inaad xirtaan adonker shaqaday maahan haduu habargidir yahay waa in la qabtaa fadarayaasha raadinaha iyo garaada inay ku qaataan bal maynila tahay ilaahay ku dhaarshay markuu danta uu leeyahay farmaajo uu ka gaaro ninkan yaba dhoor rakaco xayr ma kula tahay farmaajo garaadihii uu ka gaaray iyo lacagtii hadyadda loo siinayay in la siin doono ma kula tahay adiga maaha farmaajo wuu danaystaa ballan uu qaadaa qofuu ballan u gudayna noloshiisa ma jirto etoobiya waraaqaha waa loo saxeexay waxaa la yidhi qabta duura diyaaradda kan sameeya dekedaha iyo wax kasta waa helaysaan dhaqaalaha muqdisho waa helaysaan farmaajo hinow inaynan ka helaynin dhaqaale iska dhaafi qof simbol oo etoobiyaana inuuna soomaaliya u shaqo imaanaynin annakuba waa ognahay farmaajana waa ku jiifaa inayna soomaali ka yeelaynin marka wuxuu rabaa xoogooda inuu isticmaalan rabaa waxaan isleeyahay waa washensi miya etoobiyaanku waa dad aanan waxba garan oo waxba fahmin ya lacagta uu ka hadaya soomaaliya ciidamada etoobiya wuu siiyaa laakiin ma awooddaas ma u lahan doonaa farmaajo uu shaqo ka siinahayo etoobiyaan i don't believe ma umalaynayo laakiin etoobiya sida loo isticmaalo xildhibaanada wasiirada ciidamada oo farmaajo ugu ma aragtay amartaagleeyo oo uu isticmaalo ayuu u isticmaalhayaa etoobiyana calashaan warqad bau saxeexay etoobiya ma waynan aqli lahayn oo dowlad intaas jirta aynaan ahayn ilaa waqtigee laga sheekaynahaya ay farmaajo ku aamintay waraaqo uu saxeexay oo golo shacab aan soo marin wasiir ma fadhiyo xildhibaan ma fadhiyo qof shacaboo soomaaliya og ma leh madaxdii hore waxay ka ogyihiin ma leh wuu saxeexay weligaay allaha wixii qarsoodi lagu saxeexo wax socdo maahan
marka Itoobiya waxa la rabay war waxan sharci ma isoo marisay inay yiraahaan Itoobiyaanka waxa laga rabay war baarlamaankaada ma u dhigatay saxiixaad oo dadku kula ogeyn waxba ma taraaye marka Farmaajo waxa uu rabaa intuu wax arursan kara inuu wax arursado Itoobiyaana oo Soomaali xoog afka u geliyo si uu kursiga ugu sii fadhiyo adar laba sano labada sano maxay u samaynaysaa sensei samayn karta maxay tahay ee Farmaajo u qabanaysaa labada sano Farmaajo waxay u qabanaysaa waqtigii la diyaarinayay qandaraasyada iyo waqtigii lala dhiibtanayay dadka ajnabiga oo isleeyahay dowladda cusub oo imaanaysa waa inaad ka hor dhacdaa waxa adigu aad rabto alla ilaah waa dhacay shibdhaha warma ogidina dhulkuu ku dhacay ilaah is sarin salaamu calaykum calaykum asalaam abaay waa ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirta awalan waxaan cambaaraynayaa dagaalka muqdisho kasoo cusboonaaday oo hadafkiisu uu yahay ninka la yiraahdo Fahad Yasiin wato wuxuu isleeyahay wadajir kasoo sifay abgaalsi shariifka aadguriga uu go'doomiso waxaan dhilahay halleyska ilaaliyo dagaalka ninkan mar walba wuxuu ugu shaqeeyaa sidii gaangiska wuxuu wataag uga dhigay inuu dadkii meeshaas ku noolay uu soo baabiyo si uu shariifka ula dagaalo ayuu rabaa 100 qofood oo hooyo dhashay oo aabaha oo shaqeysanaya inuu cagtiyo mariyo oo gul shariif uu leeyahay ku go'doomiyo marka kaas waa cambaareyna waxaan kale marka aan u soo galaa waxay tahay diyaaradii oo baaritaankeedii socday waaba soo horbaxay oo hadda waxaad moodaa mar haddii internationalka ama UNki ay damceen inay faraha la soo galaan in Amazon ay iska leexisay ay tiri sababtoo ah waa ciidamo sharci ku jooga oo mandate ka haysta qaramada midoobay jaa waa iska leexinayden wax shaqaan kuma lihin Itoobiyaana riday marka taas marka ay soo baxda waxaa loo baahan yahay in siyaasiyiinta xisbiyada waxgaradka in dadka arintan dhacday iyo sababtay u dhacday lays weydiiyo maahayn in indhaan la isisaabo marka waxaan kaloo dhiilayaa codsi aan ka rabaa qof walba oo awooda fiidowga inuu gaarsiiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan kaa codsanaa jimcaha inaad telefishinka qaranka aad hor timaado si aan su-aalo kaaga weydiino oo dal iyo dibadba aad lambarada noo fasaxdo si aan su-aalo kuu weydiino sababtoo ah annaga ciidamada Itoobiya ee na dilay yaa soo sharciyey horta sharci ka dhiga horta ma baarlamaanka habeen madow sharciyey oo naqayaanayo baarlamaanka naqayaanayo ma adiga heshiis gooniya ku keensaday marka si aan su-aalo kaaga weydiino xaqa naga maqan hantiya naga maqan dhiiga naga maqan bal hantidaynii dhiiggayna meesha fuuli lahay ayaa isweydiin la ciidamada afarta nin oo ku dhimatay labada kenyatiga ma afarta kale yey u dhasheen labada kale soomaali waa midkan ku sheegaya targetku waa nin antila oo milkiilaha shirkadaha kamid oo baydhab ka raacay marka targetka isagu ahay haba ahaataba annaga waxaan u baahanahay ceebti banaankay timiday madaxweyne telefishinka ee maw geed kuma qariyo waxaan ku weydiinaynaa ciidamadana dilay annaga Itoobiya waxaan madaxweynaha lagaaga dhigay soomaaliya mas-uuliyadeeda adaa dhihay kenya xuduudka ka ilaalina kenya xuduudka ka ilaala waaba kasoo tagtaa dabo alaaba laygu dilay oo diyaaradu lagu soo burburiyey waryaaba keena ciidankan oo sharci ka dhigay ma baarlamaanka habeen madow albaabka furayo noo ansixiyo noo qarinayo ma adiga heshiis gooniya ku keensaday aanku wax kaa weydiina telefishinka qaranka imaw si su-aalaha kugu weydiina riwaayadan waa naga badbadatay madaxweyne riwaayadan oo aad meesha in la timaado aad ku jilaysid oo ah ninka hortiisa madaxweynaha horta waa iska baxaysan yahay ma ogtaa baca isaga xira maanta haddii nashiika cabdibilaa madaxtooyada xuux yiraa wuxuu leeya kan aana u idan leeyaha la bedelo haddii xaqud xag ka dhacday yaa riida ciidan ay ka fakata aana u idan lahay qaad waa nin saas horta iska baxaysanba marka riwaayad oo wuxuu noo jilaa oo kaligeedba masraxa kaligeed sweden loo fiirsanaya lagu daalayo laysaga tago la yidhaha ila meerayso riwaayadda uu noo jilaya madaxweynuhu madaxweynaha riwaayadda maxaa cabdullaahi farmaajo riwaayaddan saan u fiirinayna waa kula yaabna ila meereysa la yidhaahay hoosna ciwaankeeda waxay noqotay waxa doonta u qaadee tarabuunkina waa lagaaga tago cid daawanaysa male annaga waa dhibanaa dhiiga hantiya naga burburtay diyaarada waa mucjisadii koowaad oo nagu habsatay marka waxaan u baahanahay inaan su-aalo kaa weydiina imow telefishinka waxbaa isqarqarinay telefishinka imow marka waa su-aalahaas marka waxaan ka rabnaa markaas kabacdi meel loo fuulay magdhowgeeli iyo sidii ay ku yimaadeen marka arinta u soo gala taas ee diyaaradii baxteed iyo ninka timiday marka waxaan rabnaa in su-aalo laga weydiiyo madaxweynaha ciidamadan yaa sharciyey horta yaa keenay
baarlamaanka nagu siray ay leh baarlamaanka annagay wakiil noo ahaayeen. baarlamaankana waxaan leeyahay haddii mugdigaydu ku jiro daha karoga oo haddaad sharciyeyseen oo naqayaanteenna dembiga wax ku leedihiin, haddaad lahaynina banaanka iska dhigo hadda birka noqda. laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha horta kow inaan su-aalaha weydiinna baay marka fariina ahayd fariintaas aan meeshaada u madiwaxaana leeyahay marka waxaan leeyahay wax walboo la gargaryaay mar aan ceebteed waxaa la yidhaha maogtahay fakay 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 la hela marka dambe ku xigto marka cagti joogsa weys mara ceeb la kulantaa marka ceebtaadu waa taagantae ma ikaalmay kursi ii raadi ikaalmay kursi ii raadi saad ugu haysa waa tanaa meesha taagan marka madaxweyne waxaan kaa rabnaa hantidii dhiigii hadda maalidhoweyta waa taan ku dhahaya wuxuu waxay madaxweynaha kenya asoo baryayo dhahayo arrinta deji waa ku baryaa iyo ceeb qari waxaa doontaa kuu qabanaa kenya haddana ethoobiya u adeegsadoo dhahay ethoobiya kenya aamusi kenya baasha dhan soo kicisa oo qaramada midooba la hadashay wuxuuda marka intaan la dirin bo amisona iska bir yeesho waxay dhahday annaga maba ridin ba ethoobiya rita marka xaqi banaanka u yimi marka madaxweyne riwaayaddan ma qaraarka badanoo noo jilayso ila meeraysa waana wareerisee marka waxaan ka rabnaa masraxa imow aan su-aalaha ku weydiinne maba isdhehinba taleefonku soo u jajabay soo ma aragtaan waa duulay isaga dhan marka waa lasoo wici karaa dad badanaan rabay caaway inaan wargaarka gaarto sababta ninkaan ugaarsiga ugu hayo cidda habargidir ayaan rabay marka haddii aa qalin haysataan waa qoran kartaan eber eber afar afar todoba afar afar eber labo eber hal sagaal todoba sagaal waa taleefonkii hore laga soo wici jiray marka distiga wiilkan baa uu soo galay oo ii shidmi waayey markii hore aan tijaadiyey waa ish ma shid maayo laakiin maybe haddaa soo wacdaan inuu shid maayo marka waxaan leeyahay qof allaaliya qofkii interest ku ah eber eber afar afar todoba afar afar eber labo eber hal sagaal todoba sagaal waa soo wici kartaan wuu soo dhawaaqay geedkii jajabay caaway marka ulajeedadaydu waxay tahoo kaleetoon aada ugu mahadcelinahayaa naagtii oo talyaaniga iyadoo la afduubtay oo la helay ayaan mahadeeda u celinahayaa dadkii maaragtay ka qayb galay soo kaxayska duleedka muqdisho oo laga helay duleedka xamar ayaa laga soo helay ay duurarkaas ku hayeen xadgudub xun weeyaan shacabka soomaaliyeed inay dad ajnabiya intay afduubtaan haddana isbishal qof dumara oo hooyada oo kale ama ha ahaata gaalo ama ha ahaata muslim qof dumara inaad afduubataan horta waa laga fiican yahay ninku sisteynsa xoog low leeyahay laakiin naagtu waa ka duwan tahay waxaan mahadcelis weyn halkan uga dirahayaa dadkii soo furay iyo dadkii aaday oo soo kaxeeyey caawa muqdishay joogtaa waa qubaysatay insha allah biri waddankeeda dib loogu soo celinahayaa kolleyba idaacado badan iyo journalistayaal badan oo internationalna waa naagtaas eriborka roomay ku sugi doonaan oo waa la maqli doonaa hadalladeeda iyo siday ula dhaqmeen soomaalidii soo afduubtay waxaad ka soo afduubtaan qof dumara waaba wax naxdinaha anina leeyahay shacabka soomaaliyeed afduubku ma fiicno in dumar la afduubto diinta islaamkana ma qabto diin gaalana ma qabto kristan ah marka waxaan leeyahay waxyaalaha laga fiican yahaad ku dhaqmaysaan waa inaad joojisaanaan leeyahay naag intaad afduubateen oo intaasoo sane aad ku hayseen oo kenya laga soo afduubay yah waa ka xumahay aad baan uga xumahay maanta la yidhi duliidka muqdishaa laga helay raggii dad baa ka qayb gatay dad safaarada safar ka socdaa tegey anyway naagta adigu maanta waa lasoo furtay waxaan rabaa oo kaleetoon rabaa inaan xisbiyada u sheego oon insha allah da'diisa mahayo aan ninkaas asaguna datoorkaa oo xasan cali kayre u xiran oo u afduuban oo gaal shire ugu jira lacag adduunyada nooga dhac haddaada nooga dhaceenna waa ku qaarijinaynaa berkay sirtoodiibuu ogaaday dadkan waa dad dadka dhaca waa dad internationalka dhaca dowladda maanta jirta waxay gurtaan lacagaha sadaqada lacagaha mucaawiniinta oo soomaaliya loo soo diro kuwa caafimaadka daawooyinka cuntada una sheefta hal qof oo soomaaliya oo siiye lama arko makaasinaday ku xaraysan yihiin dad baa galabta waxay iga ballan qaaday waa naqaanaa baa la yidhi waxaan sugaynaa intay bakaare ka keenayaanaa la yidhi marka waa wax dinyitaada soomaalida meel xun uga dhacaysa farmaajo inuu saas yahay yah oo xaquuqul insaanku wuxuu soomaalida usoo diray hooyada dariiqa jiifta oo loogu talagalay ama guryaha barakacaa jiifta oo maryaha lagu sameeyey iyo baakadaha sayidka hoostiisa adduun weyne wuxuu ugu soo deeqay inuu ka dhaco uu ka cuno ninka dhahaya madaxweynaha soomaaliya u ahay
هيركاس ايان جارني وانا هيركا ديسكاستنك وغحن ويان مدح وينا نقضي التوك او واحد ادو وينو صادران اما شركدو كسو عاويان صوماليا بكاري اي سوق بحاد اي ميل كاس تحمر وينا اي جي او كاقضا لعاق ما اينا اهين بلاش با لوغو سو ديبي داد با لعاقو دا عن شورها لوغو قويي او ديد كي سو شاقيستين لوغو سو جري او لو صادر او لعاقا اه هدي عمتات هاي هدي تاي تندوين لسيحدو هدي تاي محاد سميسين وح بالآذن نماذا كبحسان ايان سميسين صوماليا ما انفعيسا وحاس marka anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dadka interest-iga ku ah Soomaaliya oo xisbiyada Soomaaliyeed ah in maxaad qabateen in Puntland waxay ku leedahay marka aad weydiisid reer Puntland wuxuu ku leeyahay anigu dadkayga waa u kacay buu ku leeyahay anigu dadkayga waxbaan u qabtay buu leeyahay Soomaaliyo dhan ay isku qaban inuu leeyahay sida loo kala dago u sheeg in nimbaa yiri wuu soo wacay wuxuu yiri walaal iska dhaaf Puntland uu yiri waa run problemkeeda yar waa socdaa hoos uu yiri laakiin ان بوتلين دني با شقه كله دني انا سي وخ لاالي وخي و باهن يحي وخ كما قن مله وخي لوغو سو غربده غربده هان لوغو كيننا وا لا سييا اي وخد كا هادشا هويها دنتاي بو يري هويها انن اوغين دقاله انن هيسنين او دقاله انا لغا غران هيو لنا ديل هيو حلانا غالده كو جيرين سفاردها سي اي او كعان لوغو ما ده هيو محمد عبد الله فرماجو عاوي اوغادا قلبت المغرب كي صوماليا حبضها وحا لغو بلابي حالانا لغو بلابي مدافيع ان دات وحان لهاد لي ودو ميلها السوكي يبنانا دي تشوغا او دقن وحا اللي يروارون مدافيع با لغو دادينو يا ور مدافيع دا لغو دادين هاي ولا جيدد وحيت هاي اني سفارة دا هاي كاك عن يو انتو ميلنا وارونو قالا كب وحدو دبقية هو ساي بستانا لغوليا ونولكو هستيسا ايي دقنيهن ايي دقنيهن لغوليا حاسس كودي قار باكين صدي dabaqyo hoose waxa jira hoos lefti inta la sameeyo leftigu hoos u deganayaa baa la yiri halkaas ay ku jiraan calooshood u shaqaysayaashii oo dhan maanta dhan hadda bamba garaacaysid waxba kama taraysa ayaka barkee dhulka hoostooday dhisteen waxa ugu jira kii umiditaada saaraya hawada waxa ugu jira arya conditionada ay ugu jira kii naqaska iyo umiditaada ka ilaalinaya darbiyada ilaa waa dhulal hoos loo qoday halkaas ay wada degan yihiin waxaad isleedahay lagu leeyahay ma magaalis afraad shanaad oo xamar oo kale ah hoosta ka dhisan aad guleeyay xalana hoosteeda marka ulajeedadu waxay tahay in dhibaato weeyaan marka dadkaanu waxay baabi'inayaan safaaradaha ajnabiga laakiin waxa la rabaa in laga kiciyo calooshood u shaqaysayaasha dhulka hoostooda qotay oo diyaarad dhan oo socota intay soo degato ayayna kor ku deganaynin xalane waxay galaysaa dhul hoostiis bay galaysaa marka waxa loo baahan yahay dhulkaas hoostiisa in la isoleeyo oo ragga maafiyada uu ku jira laga saaro meeshaas hoose calooshood u shaqaystayaasha shirkadaha batroolka oo soomaaliya baahi taallo oo farmaajo dhacahayo oo itoobiyaan soo ijaartay oo diyaaradii dadka lagu soo ridahayay mucaawinaadka qaadahayay ayaa waxa loo baahan yahay in laga qabto maxamed cabdulaahi farmaaj madaaficda ugu horreysa waa inaad ku tuurtaan meesha oo gaashaandhigga uu ku xeroodo iyo waa inaad ku tuurtaan villa soomaaliya dhexdeeda haddaad run sheegaysaan gaashaandhigga iyo villa soomaaliya farmaajo waa inuu ka baxaa waddanka haddaad wax taraysaan farmaajo waa dhigyacab silingo ku gashaday meeshaasuu kaa dhuuqahaya farmaajo dollarka laga soo qaado maamada dariiqa fadhida farmaajaa cunoo qaata iyo xulufadiisa dowladda farmaajo waa ninkii aan dooranay ninka dhiig dhuuqa ah waa asaga maanta walaalkiis muxuu yiri xamar qashinkan ka aruurinahayaa faamili kasta inuu $10 isiya inuu farmaajo yiri kelmadaas ha qashinka laga aruurinahay maxay yihiin meelihii bii u jeexeen oo dhan baaba qashinkii dhex dhooban yahay iyo yoo rabaa inuu $10 ka qaado ka aruuriya halkaas waxaan leeyahay in macawisley dowladda oo farmaajo soo diray nimanka inila dagaalamahayo xaafadda wadajir ku dagaalamahayo farmaajo ka dambeeya waa inaanan hal ciidan oo adinka ini soo galay oo ini soo ataakay haddaad macawisley tihiin waa inaad dhulka dhigtaan experience aad haysataan waa ka da-weyn tihiin waa qaraxyadan ugaaya cunug xunoo inta la qaaday wadan maa tahay hayaa u dhalatay habar gidir aa u dhashay habar gidir maa tahay mise wadan yaa tahay soo le maya wadan yaada inaad arkaa dil waay marka saasoo ciyaalka la keena xamar asoo abgaal cismaan uu ku dilaa adoo habar gidir uu ku dilaa marka farmaajo colaad wuxuu qaaday ilma isku shaandhaysa ayuu aruuriyo muqdisho ka aruuriyey ma fahanteen programka hala sheer gareeya hala kiciyo marka waxaan leeyahay caawa ulajeedadaydu waxay tahay sababta oo farmaajo habar gidir u ugaarsaday maxay tahay taasaa waxay tahay very important
in dhaartii ka soo dhacday maalintuu baafala ka imaanayay iyo maalintuu lixda bilood wasiirka ahaa waxay ahayd inuu ka taqalluso habargidir. Qoorqoor wuxuu is dhahayay habargidir buu kula dhammaynayaa oo nafta ka wada qaadahayaa. Habargidir markuu la dhammeeyo qoorqoor asaga, qoorqoor asagu birri ma dhaafayaa, waa maya. Marka nin kastaba waxaa la rabaa inuu dadkiisa u hagarbaxo oo dadkiisa garab siiyo. Marka waxaa la leeyahay sarkaalkan farmaajo uu $500 uga soo adeejiyey oo la yidhi ciidamada kici ha lagu dira ciidamada si uu uga cararo dhuusamareeb aa la yidhi qoorqoor. Wallaahi billaahina been sheegeen, waana maqli doontaan, caawa anaa sheegahaya. Laakiin iska suga birri iyo birri dambe, caadi bay usoo gelaysaa suuqa, caadi baad waxaad arkaysaan wariyaal badan oo ka hadlaya. Qoorqoor waa inaad soo xirtaan baa la yidhi, ciidamadana aad ku kacisaayaa la yidhi. Ma haddana $500 baan kuu qoraynaa, hadhowna garaadaan ku siinaynaa, xamar markaad timaadana lacag darajaha lagu siinayaa, darajana waa lagu siinayaa. Laakiin in adeerkaa soo dil waa. Marka waxaan leeyahay sarkaalkaan yabar dhowr rakaco, annaka qurbajooga jaa la soconno waxaa adiga jaa lagu ballan qaaday iyo lacagtii lagaa ballan qaaday, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay waa inaad wax kasta aad ogaataan. Farmaajo nin fiican maahan, xulufada la shaqaysa markaan ini leeyahay waa ra-iisul wasaarihiisa, waa wasiiradiisa, waa waxa baarlamaanka u fadhiyo cayayaanka ayaka dhan, waa kulli isma dhaafaan. Qof allaale iyo qofka dowladdaas hoos yimaado oo farmaajo hoos yimaado dhan waa aboor. Aboorku alwaaxa waa dhammeeya, waad la socotaan soomaa. Marka dantu maxay kugu kalifaysaa inaad ilbaabka dhan siibto oo bannaanka ageyso oo tab iyo alkol aad ku shubto oo aad shida weeyaan alwaaxaas aad baabiiso, si kale oo aad ku dhammayn karta aboorka male. Marka maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xulufada dowladdiisa asaga la shaqeeyaan, ilaa asaga ra-iisul wasaarihiisa iyo wax kasta, iyo ninka etoobiyaanka oo ra-iisul wasaare ku xigeenka ah oo la socda ciidamada bannaanka jooga, taasna waa mar kalead ka maqli doontaan. Waxbuu ka ogyahay asagaana amarka dhiibay, farmaajaa dhiibay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna waa la ogyahay xagga ciidamada. Qayrna waxyaalo kale uu kula soo heshiiyey. Marka waxaa inii sheegahayaa ma siday ahaanahayaan sidii diyaaradda loo soo riday, mise waxbaa iska bedelaya? Ani waxaan jeclahay horta galmudug wax badan baa iska bedelahaya. Barkay sababta iskaga bedelahayaan maxay tahay? Maanta waxaan haynaa sarkaalkii ugu horreeyey oo lacagta la siiyey oo farmaajo, asoo nin cayra oo nin yabar dhowr rakaca aanan ku quusanin weli wixii wadaadada lagu sameeyey. Marka $500 lacag maaha, waxaa ka qaalisan walaalkaadii kula dhashay oo waddanka kula deganaa oo adiga kugu abtirsanayo birri haddii adiga wax lagu yeelo ku daafacayay. Marka waxaan jeclahay cayrka markii aan la hadlo oo weliba yabar dhowr rakaca aan la hadlo, waxaan leeyahay cidda yabar dhowr rakaca waa inay qabataa ninkaan sarkaalka oo runtana loo sheegaa, intuunan afaaraha farmaajo iyo afaarihiisa una gelin. Ciidan asaga uma ahan, waa ciidan galmuduga, wuxuu hoos yimaadaa fiqi. Waxa uu la xiriiray oo madaxweynuhu usoo wacday waxaa la soo baaray markii hore wiilkaa yabar dhowr rakaca oo maaragtay sarkaalka, waxaa la yidhi waa nin deebula, lacag ma haystaa la yidhi, family uu leeyahay kan waay. Wuxuu yidhi $500 hala siiyo, yidhi mushaharka $500 madaxweynuhu kaaga dhigay hala dhaho. Marka ninkan baa abaabulahaya, abaabulka la rabo in looga hortago qoorqoor, ninkan sarkaalka ah ayaa abaabulahaya oo ciidankaaga reer galmuduga. Marka anigu waxaan leeyahay galmudug waa inay indhaha furtaa. Axmed macalin fiqina waxaan leeyahay tilaabo aad u adag oo aad u culus waa inaad ka qaadaa ninkan sarkaalka oo la leeyahay waa yabar dhowr rakaca oo maxamed cabdullaahi farmaajo uu lacagta siiyey. Gacalna waa inaad iska ilaalisaan, waa sakiin dhabarka dambe kuu fadhida ilaaliya. Maalintii dowlad weyn ay dhagato dabada haraati gacal looga dhufanhayaa, nin kaloo istaahilo kursigiisa ayaa la fadhiisinayaa. Barkee gacan ku rimisuu ku yimid gacalba, waad la socotaan soomaa, ma aunu ku imaanin xalaal. Waad ogeydeen xildhibaanadii qolaa lagu qoray xabal bistoolada madaxa laga saaray, gacal saasuu ku soo baxay, al-shabaab baa soo saaray. Marka asaga waa loo fikirhayaa hadda sarkaalkan iyo ciidamada uu hadda asagu isku soo aruursaday waa in laga hortagaa. Taasaa waxay tahay very important inay tahay, reer galmudugna ay og yihiin. Marka waxaan leeyahay maxay ka qabaan madaxdii horoo dhan oo soo martay galmudug, ama siyaasiyiintii reer galmudug oo u taagan xilalka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u taagan madaxweynaha, sida niman badan oo kasoo noqday maamul goboleed, rag badan oo siyaasiyiinta ku jira, maxay ka leeyihiin ragga caadaqaatooyinka habargidir? Maxaa ballan baan lahayn, go-aan baa laga gaaray nin allaale iyo ninka habargidir oo caadaqaato ah oo isku daya inuu habargidir dhexdeeda munaafaqnimo uu keeno, in qoorta saas loo jabiyo ahaa ballanku.
marka ninkan waxaan sugayaa sarkaalka in tallaabo laga qaado. Markii tallaabo aad ka qaadaan, markaasaa waxaan dhihi karaa gal mudug waa isku dhacday. Waxa la yidhi dibiga qal weyshaa ku qus qaadatay. Ballankii habargidir ay kala dhigteen maxay ahayd nin allaale iyo ninka dambo la arko oo caada qaataha in qoorta la jabinayo. Raacaji saleebanada kuddi saas oo ah. Marka hadda waxaan u baahanahay sarkaalkan iyo bardhowr rakaca in qoorta la jabiyo la qabto. Barkee, fitno waa waaxid, waa qofka ugu horreeya ay ka bilaabato. Hadhow ti saamay ku yeelanaysaa. Asaga hadda raadinaya ciidamada. Marka tangal mudugu taasaan leeyahay. Maxay tahay ulajeedada marka wadajir inkastoon ka soo hadlay oo macabusley iyo ciidamadii dowladda is haystaan? Amarkan waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay nii sheegayaa waxaan farmaajo ka soo bixin Soomaaliya kama dhacaan. Taas inaad ku tashataan. Xaladaha la baabi'inahayo oo la rabo in safaaradaha laga kiciyo ayo ay tuugaduna ay fadhiyaan ila tuugadu waa u soo barteen oo waxay soo dhaceen waddamo badan oo Afrika oo dhaqaale leh ay dhaamankii ka soo dhameeyeen gaalada joogta xalane. Waxay soo dhameeyeen dahabkii. Costa de Ivoire iyo waxay soo dhameeyeen batroolkii maanta ayaka milyaneer ah oo boqolkiiba boqol iskale maalka Afrika batrooladooda dadkii iskalahaa oo deganaa gobolkan baahi u baktinahayaan baahi dariiqiday fadhiyaan waa tuugsanayaan. Taasaa la rabaa inaad ka tilaabo qaadataan. Afrikaan baa tahay laakiin Soomaali baa tahay. Isma taqaanaan ajnabiga laakiin waa inaad isbartaa inaad ka cilmi badan tahay oo ka maafiyaysan tahay isaga. Soomaalidu haddayna cagajugleys cagajugleys aynu ugu jawaabin oo farmaajo iyo qayre iskaga dhigaan rag maafiya oo mandadahlayn kara Soomaaliya oo ka dhigay Soomaalidu inay corruption ku wada shaqeyso. Lacag waa qaadashaan idi. Ninkii corruption qaadanahaya ha qaato laakiin danihiisa ha ka wato. Haddaad rabtaan inaad noqotaan waddamada Afrika Shantaraala sida ay noqdeen ya oo dhaqaalahoodii ay la wada baxeen oo maanta maafiyadii Maraykan iyo reero Yurub ay halkaas ku raaxaysanayaan iyo qorraxda iyo kuleelka iyo batroolkii iyo lacagihii lagu taajirahay. Haddii la rabo Soomaaliyana in laga dhigo dee adinkay ku xiran tahay waxaa la yidhi nin kasta ishiisa laga arkaa ya ishiisa ninkaad ka aragto ushiisa ku garaac waayo. Dhaqanka waxaa la yidhi saasaa la yeelaa usha agtiisa ku dhufo haddaw garan waayo korkiisa ku dhufo. Farmaajo aw goobo oo luga yaryar aa wuxuu isku damcay oona madaxna aan lahayn fikiro oo saas u qilqiilahaya waana la rabaaye shacabkaana doonahaye shacabkaana rabee daas ku jira aa wuxuu rabaa Soomaali inuu dalaal u noqdo. Marka farmaajo waxa leeyahay waa in gacan dira lagu qabto. Asagu wuxuu yiri hawiye inaan gacan dira ku qabto waayo oo ciddaan jilbaha dhulkaan ugu dhufanno. Marka waxa noola soo ijaartay Itoobiyaan iyo Eritrea noola soo ijaartay farmaajo inuu jilbaha dhulkaan ugu gooyo. Adiga yana jilbaha dhulka kuugu goyn anigu waa ka taqallusayaa waa aqaanaa sida looga taqalluso Itoobiyaan iyo Eritrea. Ani Kenyati miyi waa aqaan sida laiskaga celiyo Itoobiya. Itoobiyaan waa iga cabsadaa barkee aanu Soomaaliyaana inaanu u dhaxayno ogyah. Kenyato loo caga jugleeya miyi Soomaali waay Soomaalina ma u caga jugleyn karta Kenya farmaajo. Haddaad hawiye isku dayday inaad jilbaha dhulka ugu dhufato hawiye adoo kuugu dhufanaya Itoobiya ugu dhufanaya Eritrea oo meesheeda joogtaan ka taqallusi karnaa anaga. Yaa noo taqaan annaga Soomaaliya na liiraay weliba habar gidigtii aad ka carareysay oo dhahaysay siyaasadda inaan ka ilaaliyo kow baan ka ahay anigu. Marka anigu siyaasadda ballan ilaahay waxaan kaaga qaaday inaan siyaasaddanba Soomaali leedahay inaan soo gelin adugu never ever. So adagaan ka ahayaa kelmaddaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu yidhi hadda koor ballan ilaahay waxa igu ahow yiri oo qowl ilaahay igu ahow yiri habar gidir markaan dhabarka jibiyo inayna soo haweysanin siyaasaddanba oo Soomaaliyeed inayna soo gelin waa kelmadda Farmaajo iyo kelmadda Xasan Cali Qayreed. Anna waxaan ku tusayaa ever never inaadan soo gelin siyaasad Soomaaliyeed oo dambe ikaaga dhammaatay marka inaad tuugtahay waa ku ogaadna maanta. Islaam waayeeloo loo soo dhiibay 5 kiilo sonkor aad xadaysaa markaasaa bakaare geyni asoo gaday. Maanta gabar magaalada ku nool Muqdisho xaafadda isku rarar ah waxay tiri walaalay waxa la yiri waxa la soo dhiibay maskarayaashii golofayaashii wixii afka lagu xiranayay ayaa la keeno tiro badan. Suuqa waa ka soo weynay dawladdu baqaaray ku xiratay waa inaan iska sugnaa markay beec keentay tiri bal ilaahay in ku dhaarshee ka warran. Muqdisho waa la ogyahay dawladdu inay bililqatay tuugatay shacabka Soomaaliyeed oo xamar jooga. Marka wax allaalay wixii loo soo dhiibo shacabka Soomaaliyeed magaalaya shalay markaan inii sheegahay ay sayna macalin Mareykanka tagta soo naagtii lagu caayay Facebook aniga ma ahayn maantana waa idii sheegayani lacagaha dhiibaysana dhiibinina laba akoon u furanaan dhir North America waroy lacagtaas uma gaarayso hiiraan war lacagtaas dhiibinina dhir war lacagtaas dhiibinina waa laygu soo ataakay waa lay caayay naaga ay caayay meel kasta joogo Ingiriiska jooga London magaalada la leeyahay magaalada madaxda UK iyo waxaaba la yiri oo gabadheenii caayday
شلي وحي عينها دب بدن درات فيسبوك قال لك شيء هاي سينو مع لسانه قال له انها يتوجي مقطع ما هي اي تنوي ناقي انا عيناي سيرت ميديا واي شيكتي اني لدقت ادونك صوماليا نقاليه ديورنا يو وحي اسبيتالدا عافيمادك وحي لوغو تلا غلي دكت اما عافيماد وحي لوغو تلا غلي ولا دقت ويليير ما لديلي او وتا موته سدح لغولا يا ديلي ما تقانا نين اسكريه ويلكن مركي لقبتو اللي يري محاد كو كانت ويلكا شقيسانا يو موتادا عدي سو كما سرفو فايا ادي سو وايلا محاد كو كانت اللي يري وعلي مدحوينها نو امرو يري ويلك تاقنا ماشا مركي ويلك هذا الكلو يدينا يا إشاق وحو يري مدحوينها نو امري مركي مدحوينو وحو امري موتاليو نمبا إلا رميو ما درست دكدي وحي كسو دجان هايين أساقي كتاقين ولوغو صدري ومد النبي محمد إلو قبت باديو بالرمضان هذا وحي كان تركيا وحنا مسكح دي نقلين والله نيجي كر كل اسبيتال هذا صومالي اوسيجين على كان داوين على كان ما ويدي سام فرماتشو بلا اكسجين على الارض من هيا ولي مرتيني اياك اكو دور هيا عذر كي دبك مركي لو جاي لليه مايا فلبا كسورينا فلبا ساعدا نقللين او ما عرف في جيرك هذا او نسكو دمن فلبا جا والو دريبه فلبا لا سي جلنا داو جدي وا كو جيرتا عذر كو جيرا ولا سي جلنا marka maxaan samayn karnaa waxaan samayn karnaa hal wax Soomaalidu isku xiran barke meeshaan annagu waxaan aragnay dad family oo waxaan aragnay ma ahaane dad family oo dawlad maamul haya ma aanan aragnay wixii waxay noqotay tuuga caadi ah oo qofna ka qarsaneen dhaqtarka la xirtay oo mareexaan oo ay leeyihiin ay waliba mareexaan iska dhala waay ninku ee inkastoo ku dhashay dhulalkaan ma aragtay sonahan ee maxaa meeshii magaceedii adoo hawiyow ku dhaxdhash ee waxaana reabti u ah reej maxaa la yiraahdaa reexaji ee masalla reabti u ah il maxaji masallawaat qaalna rag baa qaal laba nin oo caan ah jirtay oo ciidamada kamid ahayd oo ma aragtay magac lahayd ee wiilkuna waa mareexan 78 iyo wuxuu galay talyaaniga waxbarasho uu aaday ilaa hadda waxbuu baranayay Soomaali uu yimid asoo ka shaqaysanaya halkaas wuxuu yiri waddankayga inaan waxu taraan rabaa qeyrra wuxuu yiri lacagaha akoonkaada ku soo dhaco dhan oo wasaaradda caafimaadka inaan ugu soo wareejiso waa yiri aniga eedaday uu yiri ma yeeli karo yiri ma qaadi karo mana yeeli karo yiri ilaa xaqa intaas laga ma geli karo yiri waxa la yiri in lan qeyrta cas iyo dadka kalena waxaan rabnaa inaan warqado u dirto iimaalo oo waxaan noo weydiisaa yiri mayo yiri or gudaha ku tuuro yiri qol waxa la galiyay qof bil aadan aan la galiyay ninkaas asagoo wata passport talyaaniga marka caawa waxa rabaa hadii qof alaale iyo qofka muqdisho waa gaarahay hadalkayga hal qof oo gaaro muqdisho jooga la ugu filan aniga halkaas qof waxa rabnaa in loo tago safaaradda talyaaniga naagtii la soo furtay intaan la kaxeynin in ninkaana loo dacwado passport talyaani uu leeyahay waxaanu la yaqaano oo na xali sheegay habeen horna aan sheegay in lagu daro oo la kaxeeyo Italia la geeyo oo u xiran yahayna Xasan Cali qeyrre iseena macallin baa u xiran yahay aniga iyo ma xirno in farmaajana waa og yahay laakiin ma ka hadli karo barkay farmaajo Ethiopian uu keenay dhaqaalihii uu dhacay asagii afar laga hayaa uu tuuga ma hadli karaa ma hadli karo farmaajo dagaalada Muqdisho ka dhacaya iyo sida la damacsan yahay in loo baabiyo dadka la rabo Soomaaliyeed Muqdisho dhexdeeda sunta loogu talagalay in lagu baabiyo ayaa aqalkiina diidahay ciidamadan loo dhiibahay ciidamadaana sameynahay wana ogaan doontaan isbray lagu buufinayaa la keenay hadda waxaana loogu talagalay shacabka Muqdisho in lagu baabiyo suntaasu hadii lagu siiyana waa dhimanaysa waa ku dhamaatay haddaba waa inii sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa loo keenay marka waxa leeyahay shacabka jooga gobolka Banaadirow aad iyo aad baad ma aragtay u liidataan aad iyo aad baad u liidataan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maskaxdiisu intaas ayna gaarsaneen oo rag la talinayna aynan ahayn rag fiican oo cilmi leh aynan ahayn laakiin gabadha ilmi siyaada soo qabi jiray iyo maslaxo aan naqaano XL kulista ah ma qaad waayay ilaa hadda sida la sheegayay oo adduunyo aqre kale aanan haynin ayaa billa Soomaaliya jooga u soo hindisay isbrayga la isku buufinayo isbrayga waxa laga keenayaa qadar qadar baba Soomaaliya lug weyn bay ku leedahay halkaas ay wixii ku fadhidaa kursi boqortooyo in xamar cayayaanka laga yareeyo marka maxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed soo ku badbaadi karaa waxaad ku badbaadi kartaa ilaahayna badbaado ku jecel yahay kugu garab istaagaya inta ay goor tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad ugu gashaan ood ku qarxisaan dilla Soomaaliya dhexdeeda haddana gaashaan dhiga uga daba tagtaan
oo aad ku qarxisaan gaashaan dhiga ilaa maxamed cabdullaahi maydkiisa aad heshaan iyo in la yiraaho caawa waxaa loo qaaday Itoobiya. Maxamed cabdullaahi dib dambe soo noqon maayo. Sababta ma taqaanaa? Dhibaatooyinka iyo waxyaalaha uu ku sameeyey wadanka uu ku beeray ayaa waxba caawa waxaan ogaaday oo kale oo Jacfar amarka uu ku qabaa amar la siiyey weeyaan. Jacfar awood oo wiil Soomaaliya yiraah lagu fuulo ma lahan. Maxamed cabdullaahi farmaajo kulli waa ku wada jirtaa dowladda oo dhanaa madax ka ah. Qof ka fakanaya dowladda Maxamed cabdullaahi farmaajo ma leh. Dhalinyarada hawiya hala qabtaa layidhi dharka ha laga dhigo iyagoo qaawan masawira biyaha markaad ku shubaysaan gacanta ka garaaca qooraha waa inay bannaanka yaallaan kabacdina waa inaad fuushaana layidhi markaas caji lagaa duubaa haye haddaad ku arka adoo la hadlaayo caaya iyo farmaajo youtubekan ku gelinaya iyo facebooka ku dheh marka waxaa kama ahan inay facebook keenayaan barkeejaa sheekadu waa shaacday waxaa la rabaa dhalinyaro badan oo soomaaliyeed in qoomoluut laga dhigo sheekadaasna waxay ka socotaa xasan calqayre iyo maxamed cabdullaahi farmaajo laakiin nin kasta waxaa la yidhi miraho beerto ayuu cunaayaa la yidhi anu waxaan baga cabsanayaa farmaajaha naftiisa qoomoluut laga dhigi doono intuu ilmo islaamooday naagu dhashay 20 sano ilaa ay kasoo gaarsiinaysay isdhehaysa xooggiisa amaalatid ya oo ilaahay ogyahayse ku soo koriday inta dharka laga dhigay la garaacay oo la gubay jirkiisoo dhan facebookyadu ku jiraa wiilka wilaalay qaraabayiinaan la hadlay bir bay ku gubeen bir yaa gubay kooxdii soo amray farmaajaha gubay marka dil noocaasaa ka socda marka maxay sugayaan dadka gobolka banaadir jooga ma inta laga buufinayay sugayaan waa sugaysaan laakiin maalintaasna leyd hadalkayga ha yaraysanina biri adigoo ku dhawaaqaya dadaa dhintayay da adinkoo dhahay waa ina arkahaya wallaahi billaahi markaan wax idin sheegahay inaad siirio soo qaadataan wax idin dhaanta male se wax allaalay waxaan ka hadlay waata ilaa shalay ilaa maanta la daldalahayo laga wada hadlaaye waa inaad siirio soo qaadataan waxay idin sheegaan aniga dadka wax ii soo sheegahay waa dad dadka u dhow oo ku lamaansan hoostooda ku jira marka wax allaalay waxaan ii soo sheega waa wax lagu marka aniga iga maqashaan laba beri suga laba beri ka bacdi waa arkaysaan adinkaa ka sheegi doonaa wasaadiyada taasaa in leeyahay haddii kale hadda siirios u sii qaata barkee dagaalka ulajeedada loo kiciyey haddii ay u hargasho wadajir ulajeedo kale loolama dagaalahayo wadajir waxaa loo socdaa guriga sheekh shariifa loo socdaa guriga sheekh shariif axmed loo socdaa maka looma socdo macawisleydiyaa ka raysay oo jabisay ciidankii dowladda haddii ay ciidanku dowladda ku guulaysan lahaayeen inay jabiyaan macawisleyda madaafiic lee la tuuraaya maxaa u malaysayn adinka guriga sheekh shariif markaas waxaa la rabaa madaafiici lagu tuuro Itoobiya waa loo sheegay guriga sheekh shariif oo inaa madaafiic ku marka anigu sheekh shariif waxaan leeyahay meesha aad seexanaysid yaana naba la ogaanin baabuurtaad isku bedelaysidna yaana naba la ogaanin sida farmaajo baabuurta iskugu bedelo u cabsanahayo kan oo uga soo baxo villa soomaaliya gaashaan dhiga intuuna gaarin 3 baabuur baa lagu bedelaa farmaajo waad aragteen gaashaan dhiga iyo villa soomaaliya waxay isku jiraan 3 baabuur baa lagu bedelaa farmaajo anigu marka halkan sheekh shariif waxaan uga dirhayaa inaad isku bedeshid baabuurta aad ku baxaysid meelahaad seexanaysid inaadna la ogaanin raadkaada in la waayo oo laakiin la ogyahay inaad gurigaada ku jirtid taasaan ku leeyahay anigu barkee taas waa go-aanka loogu soo qaaday wadajir dagaalka maanta macawisleyda madaaficda xalana ka dhacaysa waxaa lagu qarinhayaa dagaalka ka socda wadajir waxaa lagu leeyahay waxaan idhi weliba hadalka caawa waxaan idhi ma taqaanaa qof ka mida sirdoonnada xalana ku jiraan waxaan idhi war hedhe su-aal shabaab maha waxa wax soo tuuraaya ilaahay waa iga sarreeyaay waa soomanaa markaas markaasuu yidhi al-shabaab ah al-shabaab lacagay ku qaadataa yidhi al-shabaab maa waa dowladda dowladda waaye wax madaaficda soo tuureysa xalana ku soo tuureysa waa fahanteen soo maa al-shabaab maaha waxa madaaficda xalana ku gabahaya waa dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo waaye waa amarkiisa iyo amarka fahad yaasiin waa marka saas inaad u ogaataan ayaa la rabaa oo sheekooyinka aad ula socotaan say iskaga daba dhacayaan marka aan ku soo noqdo cidda hawiye marka mudulood hawiyaha baan sii kala qaadaya adinkoo raalliga ah inkastoo la yidhi hawiye waa far oo maantay aan gaaljecel la hadlay galabtay laysoo wacay maraykanka la hadlay baadicadda la hadlay rag badanoo cilmi leh oo dhakhaatiira aan kala hadlay maanta oo isoo wacay personality oo dadaan isku fiicannahay inoo maraykanka wada joogo wada lawry haysto oo DHD-yaal wada wato si fiican u aqaana waxgarashadooda iyo oo la rabay inay qiimeeyaan cidda mudulood hadda qolada dowladda haysata waxaan anigu leeyahay oo mudulood lacala aad soo baxdaan oo madaxweyne ama sheekh shariif ama xasan sheekh uu noqdo ama qof kaleba uu noqdo
oo laakiin magaca hooyo sheeganaya. Waxa la rabaa aqoonyahankiina, dhakhaatiirtiina, looyaradiina, dadkiina waxtar kale oo cilmiga leh oo Ingiriiska iyo Mareykanka ka shaqeeya oo la yaqaano oon musuqmaasuqa aan ku shaqaynin laakiin jecel inay waddanka wax u qabtaan ilbaabada ha ka xirannina. Barkee anigu waxaan ogahay oo dacwaa hun hubaa xasan shiikh gogolaa loo dhigay waa la marti qaaday xasan shiikh niman aad mutacalimiin u ah oo darajo sare leh oo rag meel dhexaad ah ayaa marti qaaday oo qurbaha ka tega weliba ayagu shilinkooda iyo xoolahooda lacagta ku dhigay martiqaadka ilbaabadaa laga xirta. Dowladdii sheekh shariifna way ii sheegeen saasayna yeeshaan la yidhi noolama soo jawaabin wanaagaan ula talnay dhaqaalaan wadnay dhaqaalaan keennay dhaqaalahaan rabnay inaan ku caawinno ankee laakiin wixii aan ugu nimid iyo wadahadalkii iyo annaku basashin ankee annaku kama aanan rabin dad cilmilo oo booskooda ku shaqaysanayaannahaa la yidhi laakiin ilbaabadaana laga xirta. Marka caawa waxaan ku gubaabinahayaa nimanka hawiye qabiil kastoo aad hawiye ka tahay haddaad xil wadanka ka qaadato waxaa lagaa rabaa ragga waxgarad kale oo cilmiga leh oo hawiye oo inay dhaqaale kusoo geliyaan meha iyaku dhaqaale aanan kaa doonaynin in aad soo dhaweysato intii aad eryi lahayd. Barke adigu markaad eridid Maraykan wuxuu ka qaadanayaa lacag fiican dhakhtarku, UK wuxuu ka qaadanayaa looyarku lacag fiican. Marka waxaa la rabaa dhakhaatiirta iyo looyariinta caanka ah oo la yaqaano markay Soomaaliya yimaadaan ee magaca hawiye ahaan ku yimaadaan jilacooda iyo jareedkoodaba in aad soo dhaweysaan oo gacanta markay inii soo taagaan aad gacanta u fiditaan oo ay waxay nila qabtaan ila xoolo inii soo gelinahayaan waxba inii keenahayaan waxtar bay wadaan ma wadaan oo adiga kuma shaxaadahayaan oo kuma dhahayaan kaale lacagna sii adigu lacag xoolo adiga kaama rabaan ayakaa xoolo kuu wada. Marka waxaan leeyahay madaxweyneyaasha hawiye waxyaalaha qaarkood oo dadka aad ku eriyeysaan mutacalimiinta waa inaad ka fikirtaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay ambiye weyn lagu sameeyo ay kala baxday laama yeelatay u baahan tahay muqdisho keliya lagama shaqeeyo gobollada mutacalimiinta u baahan meel kastaa u baahan eriborada ayaa u baahan waxaa la rabaa meel kasta dekeda in laga furo waa run ninba agaasimo ka ah laakiin waxaa loo baahan yahay aqoonyahan xisaabaha iyo waxyaalo badan ku fiican maqasinyeeryaalaa jira waxyaalo badanaa jira. Marka qofku marka wax soo bartay adigu waxaa la sameeyaa qofkaada waa la soo dhaweystaa qofkaada lama eriyo dadka iska eriyinina dadka waa inaad soo dhaweysataan oo dadka ma aragtay cilmiga leh oo maskaxda leh oo waxgarad kaale inaad soo dhaweysataan ila xoolo kaama rabaan ayakaa xoolo kuu wadeen anu taasaan leeyahay. Waa ka baxay marka taas waa u sheegay habargidir waxaan rabay inaan idhaaho tayo badana oo tiro badana oo dhaqan xumaa cidda habargidir xaa dhacay dhaha xaa dhacay dhaha bal maanta maxamed cabdulaahi farmaajo haynii qayilo bal habargidiray adinkaa wuxuu qayili jiraye markaad bannaanka ka istaagteen qalalaasoo dhan oo aad tiraaheen gobolkeennaan dhisanaynaa waddankeennaan waxaysanaynaa dowlad wax kama rabno maxamed cabdulaahi farmaajo taas ankee waa in ku dhaafi waayey waa inii qayili. Wuxuu yidhi habargidir waa inaan ka saaraayuu yidhi tirada siyaasadda waa inaan ka saaraayuu yidhi. Marka anigu waxaan leeyahay hawiyo isku xiran ayaa tirada ka saaraysa isaga intuu leeyahay habargidiraan wax ka saaraya. Qoorqoor waxaan leeyahay silaali dhuusamareeb waa lagula joogaa waxaa kula jooga niman tolkaa ah oo ka tirsan habargidir oo farmaajo by telefon ay ku wada hadleen oo lagu isticmaalahayay qaar saraakiil yihiin qaarna ciidan yihiin. Waxaan kaloon kuu sheegahayaa qoorqoor iyo ina macalin fiqi waxaan idii sheegahayaa gacal waa inaad iska ilaalisaan gacal waa tuug lagu soo diray oo al-shabaab gacan la leh borsadii lacagta loo soo dhiibana ilaa hadda wuu hayaa asaa la rabaa lacagaha inuu qaybiyo marka raggiina la rabo in la dilo laga takhalluso. Anigu waxaan leeyahay habargidire is ilaaliya qoorqoor iyo ninka la leeyahay axmed macalin fiqi labadaba inay is ilaaliyaanaan leeyahay. Aamin maanta ma jiro qof la aamini kara ma leh may fahanteen marka waxaan leeyahay inaad is ilaalisaan wax inii ka fiican ma leh anigu taasaa in leeyahay. Farmaajo aad buu inuu ku qayilay naceeb xun oo waxaa ku jira feer feerihiisa ka mid a dhex fadhida oo la yidhaaho habargidir feeraha farmaajo markii la tiriyo feer baa ku jirta la yidhaaho habargidir marka soo u saari lahaa ayuu raadinayaa qofkii fahmaa fahmay. Ninka nin xun waaye nin talalana maaha nin aqli badanna maaha maxamed cabdulaahi farmaajo waa nin laga samaysta wixii la rabo Itoobiya way fahantay inuuna ninkaanu nin dhan unan ahayn abiyi mar hor uu fahmay.
laakiin abiga ulajeedadiisu waxay tahay danaha uu leeyahay Soomaaliya ka leeyahay inuu gaaro. Intaasoo milyan oo qof ayaa ku nool Itoobiya, shaqo ma haystaan, dhaqaale ma leh, wax ma leh. Wixii la siiyana dowladdii dhexe sida Soomaaliya ina dhaafay inuu tuugo kale ayakana ka jirto dhexdooda wax boobaya. Marka wuxuu isleeyahay aad ka saxatid, marka xoogaa waa laga aqli badan yahay, ila trainer waxay rabtaa inay uga baxdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada iyo cunaqabateynta adduunyadu ay saareen. You know, waxna ma dhoofiso wax kama baxaan waddankeeda, waxna sooma galaano, waa wax yaroo dad yaryar ay keensadaan. Marka ma ahan waddan commercial ah, ila trainer ma ahan. Marka ulajeedada Soomaaliya maanta ay noqon doonto commercial, weeyaan waxa Itoobiya iyo ila trainer indhaha ay u soo saareen, ninkaana nin aqli fiican la inuuna ahayn mar hore la arkay. Ma fahamt? Marka ulajeedadu waa intaas. Asagu wuxuu leeyahay ku danayso danahaada ka gaar, laakiin ayaguna waxay leeyihiin ku danaysta asaga. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya waddankaada u kac, madaxweyne meesha ma joogo, madaxweyne ma joogo. Maantaba haddii uu yidhi $500 ha loo qoro nin cayra oo yabar dhowr rakaca oo sarkaala oo dhuusama reeb jooga, madaxweynuhu aad ba u aqli daran yahay. Ninkaasna waa iska qabanaynaa, thank you aan ognahay baja. Magaciisa saddexan ankay waa hayaa, laakiin halkan kama sheegaayo. Inuu sarkaal yahay ogahay, inuu ceyr yahay ogahay, inuu ceyr kasii yahay yabar dhowr rakacaan ogahay, madaxiisaan saddexanaan hayaa, da'da uu jiraan hayaa. Jaawaa laygu soo taabtay, afar nin oo kaleeto askara ayaa daba socota asaga. Barsunaalitiyoon ula hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay weeraraan qoorqoor, mushinna badanay iska daba dhacaan. Bal ninka la leeyahay mushinkan yaawaa ma taqaanaa, ninkii gacan ku rimiska ku yimid, gacanta dhiiggala ku yimid gacal, asagaanba kursigiisu sax ahayn oo qalad ku fadhiyo kursigu ku fadhiyey, oo aan doonaynaa inaan fatada raata uga dhignay. Marka anu habargidin waxaan leeyahay halkan, aan uga cadaynahayaa reegal mudug, habargidinay tanta iyo tiradaba adaa iskale, tan iyo tiro galmudug adaa iskale. Farmaajo inuu kugu soo akubaareeyo oo galmudug kugu yimaado oo kaa samaysta danta uu leeyahay weligaa ha ka yeelin. Adaa laanloora, adaa iskale meesha. Farmaajo iyo qayre iyo wax lamida male. Qayre haddii uu wuxuu baahan yahay, qayre hadduu wuxuu baahan yahay, horta ha ka soo saaro Ceelbuur iyo Galhereri, waa inuu ka soo saaraa Al-Shabaabka gobolkiisa haysta. Markaasa ii yimaado aan wada xisaabtannaani asagu. Maxaad haysataa? Waxaan haystaan ku tusaaya, waa isku darsanaynaa laba gobol aan kalanay sooma. Roob yaroo da'ay keliya intaas iga keenaya. Dhabarkaan ku haya. Marka waxaan ku leeyahay qorqor, aniga dad badan waxay leeyihin recommendation si, aniga recommendation intaan ka badan kuma siin karo. Waa ku ogahay nin aqli miiran inaad tahay, very clever inaad tahay, waa la socdaa, waa la ii sheegay. Laakiin labada nin oo seediga isku ah, Farmaajo iyo Qayre, waa inaad iska ilaalisaa. Taasaan ku leeyahay. Gacalna waa inaad iska ilaalisaa. Wiilkan yabar dhowr rakacana dadka uu ka dhashay asagay askarta isi sheegay gacantaha lagu soo dhigo, a loo sheego, horta garaadaha laga qaado. Wax allaalayay wuxuu yahay sarkaalnimada dhan aad ka kasashaan waaye, barki sarkaal banaadira maaha, waa sarkaal reegal muduga weeyaan. Marka ninka Maxamed Cabdullaahi taleefan kula hadlahay oo laleeyay $500 ku siinaya, marka xamar ku keenana garaadada waa kuusii kordhinaya, lacagna waa ku siinaya haddaa ka taqallusto qorqor. Waaba nin dilaa ah oo laleeyahay dharka iska dhig, niman kala doono, ciidamo kala doono, hala weeraro qoorqoor, waa af cad oon qarsanayn weeyaan. Marka waxaan leeyahay reegal mudug waa inaad careful ahaataan. Farmaajo iyo Qayre iyo in ku socon maray in ku socdeena marabaad iyo in ku socon runta ay sheegaya. Haddii mar dambe ay in ka helaan difeeta oo nin ciidankiina la adeegsan karo, ninka ciidankiina uu la adeegsado tiirka geeya dila, waa dhammaan ciidamada kale waa kuwaana qaadanaya. Waxaan ku tusi karaa galmudugoon corruption lahayn ma rabtaa inaad aragtid. Askariga musuqaad ku maqasha tiirka geey dil, ciddiisu markay timaadana alcagsi waa dhammaatay. Barkee dowladdii galmudug baa ka hor yimid, ninka dowladda galmudugla. Waa waxaan ka simannahay habargidir, ilaahu kaan dhalayna mau ahaado, ninka adiga kaa hor yimaad waa inaad dishaa. Inaad Farmaajo iyo Qayre aad tustid, galmudug inaad adigu iska leedahay oon lagu soo adeegsan karin ciidan habargidira, taas inaad tustid weeyaan. Taasaan inin leeyahay. Caawa waxaan rabay taleefanna inaan furo, laakiin taleefankii laga soo wici lahaaba taleefanada lagu furi lahaaba caawa dhulkuu ku dhacay, hal wiilaa ka hadlay, marka waa iska dhaafay, waa jajabay macamuraayadii iyo wixii oo dhan, kaamirooyinkao dhan waa dilaaceen. Baaqaana gacantaydu ka dhacay intaan soo waday kombyuutarka iyo wax kale. Marka taasaan inin leeyahay ku qayraysta, wax kasta oo Muqdisho ka dhaca waad maqlaysaan. Intaan inii sheegay oo dhan caawa.
waxaa ka maqlaysaan meelo kale oo badan, aad ka maqlaysaan berita ama beri dambe. Sababta waxay tahay farmaajo anigu weligayba waa ogaa, xalana ninka ku tuura madaaficda inuu isaga yahay. Laakiin galabtii markii aan idhi Al-Shabaab waa Al-Shabaab ayna soo weerareysa, waa iska iri, waa ogaa inay dowladda tahay, weligayba waa dhahay inay dowladda tahay. Dowladda waayo yiri, maahanu yiri Al-Shabaab, laakiin Al-Shabaab lacagaa la siiyaa, waxaa la yiraa sheego. Marka dadkaasaana xukuma, dadkaasaana xukuma, markaasay waxay rabaan galmudug inay ku cagjumleeyaan bem bem, ay boorka labada lugood uga kiciyaan, ay say raba ugu socdaan, ay iskaga dhigaan. Wallaahi billaahi tallaahi, waa adduunyo, adduunyo dhammaatay waayaan kula hawiye. Maansha lagu yiri hawiye, daba madooba lagu yiri, waxa lagu yiri qabtaay aqli gaabaa tahay, aqligiinaa gaaban hawiyo. Haddaad aqli leedihiin, caawa nin ciidanka dowladda ka tirsan wadajir ma weerareen. Anaa runta idin sheegaaye, maya hal la sugo intuu ka dhacayo, maxaad ku sugaysaa? Diyaarad baa soo riday farmaajo, amarkiisaana lagu soo riday. Soo aniga maan wixii sheego, Itoobiyaana soo tuure, ay diyaaraddu dhacaysa intaan soo gala mayn, yidhi Itoobiyaan baa tuure. Marka waxaan leeyahay, dad kalead ka maqasheen gadaashay soomaan, waxaa laga sheegay meel kasta soomaan, anigu waa ogaa Itoobiya inay tuureen. Markii wiilkii meesha joogo indhihiisu shanta ayanoo arkaya, ilaahay nebi maxamed ii sheegay, wuxuu yidhi meeshaan taagnin. Waad maqashay wiilkoo ka hadlaayo dhahayo meeshaan taagna, aniga personaalato ii sheegaa soo la wareysan ma fahmi. Bokiskii yaraa oo diyaaraddana ciidamadii Itoobiya gacanta ku dhigay ma fahmi. Marka wuxuu rabay farmaajo inuu Kenyana kusoo weeraro Soomaaliya, Itoobiya ila tirayna Soomaaliya, Soomaaliya ha noqoto meel dagaalay noqonaysaa. Hadhowtiin waxaa lala wareegahayaa kheyraadkeeda iyo wixeeda, ilaa bad iyo beri waa buuxdaa Soomaaliya moogtiin. Badweynta Soomaaliya batroola afka haya, xeebaha waxaa ka daran lagu leeyahay meesha la yidhaaho biyo kululo maalda boosaasi iyo badweyntooda dhexe waa buuxa batroola saas afka u haya, buurahooda dahab iyo dhaamanaa ka buuxa. Marka Puntland iyadu maxay isiinay ii ogoshahay. Markay maalinoo wuxuu yidhi kheyraadka galmudug soo kama dhexaysa Soomaaliya oo dhan, logika inay ka dhexaysa tan adigaba ay kuugu jirta waa naga wada dhexaysaa Soomaan, mise waxaa taqaanaan anugu tayda aan cuno taadana aan kula cuno, sheekadaas waa dhammaatay. Hawiye moogtahay dameerkii u rari jiray waa iska dhaafay iyo doqonnimadeed ku ogeydayna. Hadda hawiye waa soo hawiye, waxaa adigu rabtid uu rabaa, qaybta adigu aad rabtid uu rabaa hawiye, anoona waxba idin dhahaynin. Jooya markii qof baa ku khudbeeyey wuxuu yidhi kheyraadku soo nooma sinnayn oo Soomaaliya oo dhan ma lahayn, ma laha kheyraadka galmudug ku jira rag galmuduga. Laakiin markaan ogahay maanta adoo baddaadu ay buuxdo, adoo buurtaadu ay buuxdo, waxaad wax iga soo doonataaba waa qalad. Marka anigu waxaan rabay inaan tuso anoonan qofna wax ka sheegayn oo qofna ku xumaanayn, maxaa dhacay cunaqabateynta goonida? Waa in xasuusinaale maahane, boqolaal jeeraa laga hadli tan. Jubbaland iyo farmaajo waa isdagaalsinni, anigu wax dhintay lama socdo Jubbaland jooga, ilaa hadda xisaab inta dhaawacay inta dhimatay ma ogi. Laakiin dagaal baa jiraan la yidhi haye, laakiin lacagtii loogu talagalay waa la siiyaa. Puntland waa iska degan tahay iyadu, xoolaheedana waa qaadataa. Haa dhacay galmudug, kheyraadkeedana waa la rabaa, farmaajo waa rabaa, shilimaadkiina waa diiday. Axmed Ducaale markau diiday oo hadda uu yimid qoorqoorna waxaa la yidhi haddaadan shatigana siinayn oo aadan noo saxiixayn boqolkiiba boqol, lacagtii aan ku siin lahayn aankay ku siin mayno. Marka rikaatadu xaggay ka timid? In laysmaqlo oo wax la fahmaan loo baahan yahay, fahanka intaas ka dhex qaata. Xaggay ka timid rikaatadu? Qoorqoor adigu afartan qaado, anna boqol isii. Farmaajaa dhahaya wuxuu yidhi oo maxaa dhacay anaaba meesha iska leh, maxaad adigu afartan isiisa adigu boqol u qaadatay? Soo riwaaye lixdan qaado, anigana boqol iyo qor. Si oo uga helo boqolka lagu sheegaayo mataqaana, waa sheer. Sheerow ma lacagu gashanayaa farmaajo batroolka Soomaaliya? Waa maya. Farmaajo lacagta u haya xagguu ka keenay? Ila waa naqaanaa kafeyga annakaa kasoo bixin jirnay. Aniga markaan kuleeyahay annakaa kasoo bixin jirnay, barkee inaadeerka ayaa ka bixin jiray Axmed Macalin Fiqiye, xabeenta laiskugu sheegaya ilaa maadeer baannaa ani Axmed Macalin Fiqiye ya maxabeenta laiskugu sheegaya sotaan kafeyga ka bixinayna farmaajo. Soo markuu Kenya ku qayilaayo sootii qaadka laga bixinayo qolka hurdadu seexdo, maanta isi milyaneer maxuu ka taajiray maanta? Dhaqaalihii Soomaaliya maxay yihiin dhaqaala? Adduunyada caawinaadda ay soo dirto, hadday lacag tahay, hadday cunto tahay, hadday daawo tahay, waa seel garaya jeebka. Roobaa da-aya. Marka hadda maxaan leenahay? Tii hore intaas bilyan aan la dhacay, hadda mar dhow webiga waa soo furanahayaa, maxaa lagu samayn doonaa niiraan? Ma waxaan soo aruurinaynaa lacag kale meeda middii ay xaasku ka soo aruurisay Maraykan sanadkii dhowaata oo roobku da-aya, fara laguma hayo. Tii carabtu soo dhiibtay, fara laguma hayo. Tii waqooyi laga keeno culimmada Soomaaliland ay keeneen, fara laguma hayo.
يوكي لقى قاضي لندن دحديده كليه لعقها لقى اروريا مسكحدي نديديسه فر لقوا ما هيو. لكن قدر صوماليا محي ترتي سديتني سدح بس يسوني تيتري سدادي تونك حافظه هذا كلا سيو الله وش شقي شعبك فرماك دكدو كو قبل فرماجه وحبك وما اقول يو نو ذات انه وحبك هو اقولين هويه تاي اللي مركو وحو هيستا انه كاي اقلب بدن يا ادنا ادقنت وا اسار جران جرادا تلابد كو انصار هدو انا سي دمسترنا يا با انه وحو كسو كوري شيخ شريف دبركيسا وهل تلاب كسو كوري وابد تجيب أرنك اللي حذب بلاط أرنك اللي حذب بواكنا توج واي وناقر سنة نين توجا أم مادرة ونيجي عبو ويا نك فرماش اللي ليه مو قدم يا فرماش هو تو ده كان أقولين نعيب كهوية وقبل ما تهدو حبة حبة عاو وبرين كرو والله يبله هو برين لا والله يبله هو مجا إلهي أود دعيلة سماهن نعت أوقبه صار نجم الرسالة وهوية ماهن وعرض كهوية والله يدو أود هدون نفتي سو بقين سينم عن وقلا فرماش هوية نعيب ملوك قبل marka in ilaahay qofka wax kuugu daro uun baa wax ka dhala soomaan wasaas laakiin farmaajo hawiyo naceebka tiibka marka yaa noo soo galay ee farmaajo waa ognahay inuu hawiyo naceeb yahay kii hawiyaha nala sheeganayay meey u dhahay anigu mar aan curadka hawiyaan aawe waaba ninka labada lugood iyo labada gacmoodba ku gooyay waa xasan calqayri labadan waxa ka qabsan uu ku yiri labadanna ha ku socon inuu ku yiri xasan calqayri marka xasan calqayri هل ايديه ولا يا نو لبد الغمد كاغوي لبد غعمود نكاغوي لو اكو ساعتين ما يسات غعما واخو قبتر لكن افكل لك هذه كرتا سما واش كذا يا لا غارك مرك دقمده هويه او جلعسنا لا غارك هاي ما هذا هبر قدر دبر كابل جبي بواتي بمرصده مركي كوشيراين ان محل يراها ان كينيا اي بي يراهين دقدر هذا لديسي فيسبوك يدي يلا وانا راديسان شركي او مرصده لهاي او كدعي نيروبي هوتيل كا كدعي هبر قدر سدح يا ابران درنا لي هاي dabar kan jibinne horta maba soo kacaayaan markaan iyo mar dhawaan la yiri mana soo tilaabsan doonaan mana soo niyeysan doonaan la yiri siyaasad maba ogaba ninkaanu habar gidir dad dhabar la jibin kara inayna aheen laakiin ayadu markay rabta inay iska ka dhigto inay jabto inay is jibinayso kaliye habar gidir ayada dhexdeeda isku maqan ma ahee nin jibin kara ma leh ilaahay umaan aadana ma jibin karo en waad ogeydeen abdirahmaan abdishakuur waxyaalihii ku dhacay oo markaas way markay habar gidir aan nacay anigu in markay aan arkay dad culuma ah oo Nairobi dhooban oo muqdishana caad qaadata ah oo ku jira gacanta maxamed cabdullaahi farmaajo oo villa soomaaliya laga quudiyo afar hawiya oo kala roonayn laba muddulooda iyo laba iska dhay mid habar gidir ah oo saruur ay ku kaleetay oo farmaajo quudiyo oo jecel inay ku daydaan nimanka culumada ah oo iskaa kay dhigaya in culimo kaligood wax yaqaanna ay yihiin ba ilaahay ba iga soo turjubeen caza wajalla in inta u tageen la soo hadleen ay ayaku noo soo waaxiyoodeen ay ku leeyinahay ilaahan la hadlay waasaan waa dadkii jooga Nairobi waa waxyaalaha laga subxaanaleysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiil ahaana loo weeraray calaashan waa habar gidir waa inaan u helna point aan ku weerari karno Cabdiraxmaan Cabdishakuur tasfiir dan ayuu beeniyo oo nabiga laga keenay Cali salaatu wasalaam waa beenya gabdhaha ayaa la liica oo hadda wanin baa wuxuu kala soo baxaa aayad tasfiir jeebka ula jeedadu waa la iska qoslaayo jarmalka marka uu joogay geediya waxa looga dhigay serious ah looga dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maaragtay nin nabar gidir oo ka hadlayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa laga dilay shan nin oo staafa oo ilmadaridiisa oo ayra يا قبر حاملات ما عرفت اي وحكه هذلاي او هبر قدير ما مركا ان هبر قدير مركا سان نعي وحن كنا نعي وحكه لما هانه مركا نينك سياسي هذا لا ويرارو برين عسكري هذا اللي دي لهيا دي غل ويش هو كوكوس قاده مثال هبر قدير نو وحي تقانا ايشام كافيرنا بر ما بر دنبان كا غوينايا ولي تام تاس marka waxa loo baahan yahay ninka kis ku yiraahdo inaa kis tiraahid wadaadka xux ku yiraahdo inaa xax tiraahid oo isha farta ay ka gelisid oo aad tustid inuuna aayad quraanka ka badin rabbina una asagu kaaga soo waxyoon karin oo aan asagu ilaahay ku simanna aadamiga simanna bilradaan qayrisana lagu jiraa kelmadaas caawa marka inuu leeyahay marka in habar gidir rag baa marka waxay iska dhaadhiciyeen inay guul ka gaareen sababta ay tahay bililaqa cad
oo loo jeedo oo aan qarsanayn oo bannaanka taala ayaa waxa wata farmaajo iyo xasan calqeyre. Waanan idin sheegay, horena waa idinku sheegay waxyaalihii aan horey ugu soo daalay. Waa farmaajo iyo qeyre waxay rabaan sheer inay ku yeeshaan kheyraadka galmudug. Anna waxaan aaminsanahay 1% inaynu ku yeelanin. Farmaajo 10 jeeraan u sheegay, waana dacweynahayaa, waa tuug adduweynuhu waddoona qabanayna, gacan baa layskaga qabanayaa. Yuu ka xoog badan yahay farmaajo, nin uu ka xoog badan yahay male. Haddii sharciga iyo dastuurka uu dhowri waayo, farmaajo waa laga adag yahay, waa ka adag, anoo naagaha ka adag, maxaa beenta layskugu sheegaya, anaa ka adag wallaahi. Tuuta yar intaan u gasho, aan taas meel kale aanan ka garaaci karin. Waana da realityga markaan ka hadlayno. Xishood baa jira, dowladnimaa jirtaan cintiraafsannahay, waxaan jecelnahay in waddanka sharciga u yaalla in lagu kala cabsado oo lagu kala dambeeyo. Laakiin markii ninkii ku xukumay oo madaxweynaha ku ahaa uu tuug yahay, maxaad samaynaysaa adoo shiciba? Waa inaad iska celisaa. Adoo shiciba maxaad samayn kartaa farmaajo markuu tuug yahay? Waa inaad iska celisaa oo aad tustaa oo aad tiraa adiga tuuga, adiga kaabaladaraa tahay, anna tuugi yaraayaana. Farmaajo saas keliya looga adkaan karaa. Farmaajo waa tuug soo xayta waayo oo shaatiyada soo duuduubtay asaga iyo ra-iisul wasaarihiisuba. Batrool mehe wax kale kagama dhegano. Gaaladan inii sheegahayo maafiyada oo dadka dhammeeya oo 4 nin weeyaan oo ku jira xalana wax kale uma joogaan. Shilin ayakoona ku darsan ay waxay rabaan kheyraadkaas inay la wareegaan. Shilin 1 penny ayakoona ku darsan gaalada xalana ku jirta inay la wareegaan oo si fudud oo tuuganima haddaan dhinto habeen aan caawo ahayn ayaad maqli doontaan hadalladayda. Qofka iga dambeeya iga noolow cajaladayga kayb garayso. Rag tuugaah oo waxaa jira xalana ku jira oonan baysteen inaynu ku darsanin kheyraadka Soomaaliya ama shuruuco lala gelin oon wax lagu wada dhiirtamin, raba inay dililiqo caadiya ku qaataan 4 iyo 4na iskugu kaa dhuftaan xisaabta oo lagu yidhaaho waa saas si Soomaaliya kheyraadkeedoo dhan ay u galaan lacaga deeficha. Waa lacagaha hadda annaka nala yidhaaho deyn baa nala ku leeyahay. Waan ognahay deyn baa nala ku leeyahay. Yaa nagu leh? Waa Raashiya iyo waxaa nagu leh Talyaaniga. Qolo kale deyn nagu malaan annaka. Iyo Maraykana weligeed waxna siisay. Wanaag badan uma dhexaynina dadkii cunaqabateynta lagu sameeyey ka mid ahayn. Maba isku ficneen ba Soomaaliya iyo Maraykan dowladda maxamed siyaad barre iyo koore. Maxayna tartay? Waxbana. Ma dowlado kalaan wax ka qaadanna maya. Maxay tahay lacagta maxamed siyaad barre lagu leeyahay ka qaatay Talyaaniga? Yes, lacagta Talyaaniga ka qaatay. Lacag ka sokoona Akademiya Militaare ay jiray oo loo soo diraayo ragga militariga dhakhaatiirta dowladda ka socda waxyaasoo dhan. Talyaanigu muxuu siiyey waxyaalaha lagu dagaalamo dhan buu ka qaatay. Raash muxuu ka qaatay waxyaalahaas uu kale ka qaatay helikobteradii wixii dagaaladii lagu galay. Wixii aad ogeydeen oo 21 Oktoobar bannaanka la soo dhigi jiro saas afka u wada taagayo Ruush iyo Talyaani baa iska lahaa. Waa waxaas waanan ognahay lacagtaas inna lagu leeyahay. Soomaali kulli waa la wada ogyahay. Laakiin lacagta saa'idka oo kortay oo dowladda Xasan Sheekhna aan jirin, tii Sheekh Shariifna aan jirin, koorna dowladda ma jirin, maxay tahay deymanka aad qaadateen oo farmaajo iyo kheyre ay rabaan inay dusha u saaraan? Ay yidhaahaan shirkado kale ayaa lacag nagu leh. Shirkad lacag nagu leh male, lacagna ninkaa deynahaya male. Weliga ha ka yeelin Xasan Calkheyre iyo wax lamida iyo kan haysta warfaafinta. Hadday ku yidhaahaan deyn baa lagaa, war deyn yaa kaa deynaya? Kheyraadkaadi waa loo fadhiyaa xalame. Yaa waa ninka adiga deynka dhaafaya? Markaan ogahay bar biyihii iyo baddii iyo berigiiba inay kuu buuxaan, yaa waa ninka deynka dhoof? Ma dad waxaad tihiin aqli gaaban oo maskax dhisan, nin xunoo muturjin ahaa oo ka daba socday jaaratiyada, yaa oo Xasan Calkheyre la yidhaah, yuuna been in ka dhaadhicin. Waa ra-iisul wasaare dhan oo la rabay inuu xalaal dadkiisa kula hadlo. Waxa weeyaan buu yidhi aad rabadaanan ku jirnaa inuu qadar tagay dooxa. Wuxuu yidhi deynkii baa nala ka dhaafay, marka kheyraadkeennan soo baxsanayna qofkii isku taaga oo ceedqaatayaashana asagiiaba ceedqaatahay kheyraad lou ku qarqaraa. Kheyraad ma rabnaa annagu, diyaar umanin weli Soomaaliya weli diyaar umaan kheyraad in la soo saaro. Maxay tahay kheyraadkan uu ku qarqaro ku waasha kheyre? Marka waxaan rabaa everybody oo Soomaaliya kelmaddaas inuu ku socdo kheyraad Soomaaliya inaan la soo saari karin. 1 iyo 2na ina joogi Soomaaliya. Soomaaliya degan, ciidan haysata, eriborkeedu shaqeeyo, diyaarada haysata, wax badda lagu ilaashada haysata, badaheeda iyo xeebaheeda ilaashan karta, oo Itoobiya iyo Kenya ka ilaalin karta inay mar dambe inay xuduud aad la leedahay ay soo gudubto, markaasaa waxaa dhihi kartaa kheyraadkan u soo jeedsanaynaa kambani dowladda ka madax bannaan oo Soomaaliya oo loo madax saaro madax bannaani gooniya leh un dowlad hoos imaanayn iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa in loo sameeya kheyraadka. Ma leedahay ilaa hadda Soomaaliya? Ma laha.
maxay tahay marka khayraadka la soo saarayo nin kasta warqada uu saxeexanayo sheer been iyo wax buga waa khayraad aan kow ilaba joogin waana waxaan ku xisaabtami doono waa taagannahay weli ilaahay caafimaad uu nasiiyo waa soo jeedjeednaa laakiin khayraad maanta soomaaliya loo soo saari kara ma jirto mar bay isku bixinaysaa trakoob in la sameeyo dabadda dadka jooga qurba joogta dadka gudaha jooga kuwa miyiga jooga horta soomaaliha lasoo trakoobo qurbajoog hortaa lasoo trakoobo markaa soomaaliya iyo gobollada register minijidiyaha loo sameeyo dadka sababta saasi loo leeyahay ma taqaanaan oo loogu baahan yahay trakoobka soomaalida barkee kulligii waxaad tihin maaliyo qabaatiin lacag ma dhammaataa oo aad leedahay ayaa soomaaliya bangiyadeeda ku ooleysa sababtu maxay tahay barigaada iyo baddaada iyo barigaada waa buuxa batrool ka buuxa ilaa badweynta muqdisho meel kasta yaa been laguu sheegay afkay haysaa soomaaliya marka maxay qadar kuu weerareen qadar oo muqdishoba ka weyneyn aad rabta inay adig ku weerarto al-shabaab bicinta 2,000, 10,000, 30,000 aawaya lacagta kumaakumaaga ay kasoo aruurinayeen qadar ayakaa diviisa bartiri ayaa loo dhigaa saddex qof ay u qaybsadaan maaqaan masayna macalinay wax siiyaan laakiin saddexda nin waa inay hubaa anugu marka waxay ni sheegahayaan ha ku fakirina soomaaliya waqtigan inaan khayraad la soo saari karin marka waxaa la rabaa documentyaal book ah in lasii samaystaa la rabaa yaa waay dadkaas annagu waa taaganahay waana noolnahay ilaahay ma itusaa farmaajo warqad wato dhahayo sheer baanahay ama xasan cali kayro gaalo dabada keena iyo dilaah oo dhahayo sheeraanahay markaasaa la hadlayaa gaal hereere hasoo xoreeyo ciidamo etoobiyaan intuu soo wadmo al-shabaabka ka saaraa doon run sheegaayo waa kuwa diyaaradaha soo ridaaya hawada soomaaliya maanta waxay joogeenba ma taqaanaa diyaaradihii hawada in lagu cuno etoobiyaan heerkuu gaaride hadda soomaalida waxaa leeyahay xuduudka soomaaliya hala wada tagee diyaarad allaaliya diyaaradda etoobiya leedahay oo samada maraysa samada ku qarxiya ilaa way haystaan miigaga soomaaliya bay aawaya wixii lagu dagaalami jiray miigaga waa buuxaan meel kasto soomaaliya afarteeda koona yaallaan diyaaradaha ay soo ridayso waa ula jeedo laakiin waxaa la tusaa etoobiya oo kaleeto markay mid kaa riddo mid dad badan saaran yihiin etoobiyaana alla soo ridaa edab bay yeelanaysaa waddankaadana waa ka baxaysaa wada riyaalitiga markaan ka hadlayno gacanta qof aadan iska ku dhufanin kaama haraayo saqajaannimo edab darro iyo iska yeel aad diyaaraddana loo soo riday waa ogaa aniga way masawirtay ciidanka caddadoodaa lala yaabay ciidanka farmaajo uu soo wato oon amisonna ahayn oo etoobiyaan iyo ilatrey isku dhex jiraa maskaxdaadaa diidaysa oo loo soo wado waddanka soomaaliya waa dadkii la yidhi muqdishay soo gelahayaan waxaa la rabaa si sol bresa oo tuuganimo in lagu soo geliyo caawa saasaa ima iri biri waad maqlaysaan adin kale markay soo galaana laleeyay oo kuwii diyaaradda soo ridayaa soo gale marka taasaa in leeyahay biatation la iska ahaado waxaa la rabaa siyaasiinta soomaaliyeedna inay kacaanaa loo baahan yahay hadal iyo gacan ku rimis iyo markaan waa laga tegay farmaajo markaan wuxuu gaaray waa weerar caadiya cunug yaroo mooto wata askariga afkiisa ka yiri maana afkiisa ka keena qurba joogaanaa soomaaliyan joogaa farmaajaa yidhi halhal ha loo dhameeya dadka mootooyinka watu dhallinyarada marka waa dad la wada garanahaya oo magaca hawiye wiilku waa wiil hawiye ah waxa loo dilay hawiyenimadaasaa lagu beegsaday ma aqaano ma mudaharadadii uu ku jiray laga yaabaa inkee laakiin waa ogaan doonaa sababta wiilka loo dilay waa kow dagaaladan marka xamar iska soo abaabulaayo turukadii maxamed cabdullaahi farmaajaa soo socota mar dhow wuxuu iskugu yeerhayaa xisbiyada ogaada hadda soo inta kama bilaaban intana kama bilaaban xisbiyada loo yeerhayaa waxaa la leeyahay waxaan rabnaa inaa ama 6 bilood ama 2 sano saa'ido noogu dartaan waqtigeenna mana loogu darahaya caawa anaga iga akhriya one day iska dhaafay saacad looguma darahayo waagu markuu beryo 7 berikoor aniga maxamed cabdullaahi farmaajo oo 8 daba aan la gaarin oo december january la gaaro waa u dhamaata farmaajo laakiin ma sii joogi karaa kursiga ilaa intaas taas waa waxa laisweydiinaya farmaajo ma sii joogi karaayo dabeecadu futada dhulka ku hayo ma leeyahay waa maya waa inuu wax soo abaabulaa wax dilaa wax qarxiyaa marka taasaad la soconaysaan ilaahay ha ina ilaaliyo dadkiina soomaaliya jooga oo ilaahan inii soo baryayna awood kalaan leenaha iskeeraan ku caawini karno middeeda kale waxaan rabay inaan caawa hadduuna geedkan jabi lahayn farta iga sare aniga nafteeda wuu jajabay wadaad ayaan rabay inaan ini tuso waa dhammaaday taleefonkeygi dhulkuu ku dhacay wuxuu noqday 10 kale ma aragtay soo u burburay muraayadiisii oo dhanaa wada burburtay labaduba way dhaceen marka waxay mii sheegahayaa wadaad waxaa jira qabuuraha jooga oo ilaahay ka cabsanaya oo life usoo galay facebook oo hadlay
oo yiri 30 baa dhimatay, 600 baa dhimatay, 70 baa dhimatay. War dhimashadan Ilaahay Ramadaan baa lagu jiraa, dadka dawladdu ma cabsanaysa miyaa uu yiri. Anigu dadka qabuuraha ilaaliyaan kamid uu yiri, qabuuriyaan jooga. Dadkan baa soo la leeyahay waa dhinteen, intaasaa dhimatay, xaggee ku duugaan ilaa qabuuri kale lagu duugaa yiri, meel kale ma lagu duugaa. Taas inaad wax ka fahantaan la rabaa, wadaadkaasna aradisan qabuuraha isuu joogo hadlaya. Ule hadda maanta ma aragta ninkaas waayeelka oo dhintoo la keenaa. Ramadaan baan ku jirnaa beentaa la joojiyo yiri, qabuurahan 600 laguma soo duugin, maalinka sana 30 ma dhimato, maalinka sana 10 ma dhimatee, qofka Ilaahay dilaa dhintuu yiri, waa la keenaa qof iyo labo. Laakiin dad cudur u dhintamee waa dad waayeel iyo wadna xanuun iyo wax kale u dhintay yiri, ama stroke hore ugu dhacay oo cudurro kale qabay. Marka wuxuu yiri dawladdu waa inaan Ilaahay ay ka baqaan. Bil waxaa lagu jiraa qayraysan inay been dadka ka sheegaan ay dhahaan waxaa jira cudurka noocaasa oo maalin kasta la leeyahay. Gobol hebel 3 baa laga helay, gobolada kale waa loo yareynaya. Xamar waxay maraysaa 75 maanta ay leedahay. Gabadha oo gaal jecel lugaha dhulka loogu dhuftay Fawziya waa loo caga jugleeyay. Waxaa la yidhi maalin kasta waa inaad kordhisaa dadka dhimanaya, dadna ma dhintaan, dadkaa la rabaa in madaxa looga dhaqo. Marka aniga haddaan u baahanayo inaan adiga brainwash kugu sameeyo, waa inaan maalin kasta waxa kuugu soo celceliya si ay wuxuu kuu galaanaa la rabaa. Marka meydka xamar ka dhacahaya dadkaa la rabaa in la geliyo. Maro dadka markii wixii loogu soo talagalay ay doontaan male, maskara male, gwandooyin male, antijenikada gacmaha la marinaayo jeelka ahaa male, dawladdu baqaaray ku xaraysatay. Waxay geyn doontaa, waxay wallahi wax kale imay dhihin gabadha meesha degan agteeda. Waxay tiri waxaan sugaynaa markay bakaara keenaan beeca u keensadaanan gadanaynaa maskarada iyo golofyada iyo daawada. Marka anigu waxaan idhi markay ii sheegaysay geedan oo jeelka macnaba male, waxaa samaynaysaa gacmahaada markaa si fican u dhaqato, farmashiya tag, dhalo alkola soo gadaan yiri, alkoladaas guriga meel geesa ka dhigo, marka gacmaha dhaqataba alkola ku shubo, waa isbiirita moogtahay saas dhe, waa antibacteria iyadu waa dishayaan yiri, isgelgeli gacmahaada, marka ilmahana ka ilaali, ina dariiq intay kugu wax ku shidinaan yiri, haddii kale guriga dhan waa ulacayaay. Marka waxay nii sheegahaya saasaa jirta, yaa keenay Turkiya keentay ilmu ku aragteen diyaaradii buuxday oo imaanayso alaabta lagu keenay, dawladdu meelay ku xasaysatay, mar dhow waxay geynaysaa market, farmashiyankee ma laga gadaayo, suuqa laga gadaa, suuqa madow lagu gadaa, ila farmashiya wuu ku sheegaya. Marka taasaa in leeyahay waxaan leeyahay galmudug is ilaaliya, ree galmudug oo is ilaaliya, farmaajo waynii sooqayilahayaa caaway, waa kaasaa wiilkanna ha la qabto, dadkiisana ha loo yeero, waa nin dhalinyaraa, waan aqaanaa, ma aqaanaa anigu, laakiin waa arkay wiilka, waa la ii soo tuuray masuulkiisa. Marka wiilku waa wiil ciddaa, ha la qabto, runtana ha loo sheego, ciidamada uu jaal la hadlo, askartaana ha lala hadlo, axmed macalin fiqiya laga rabaa, soo waxaan u kala hagaajin lahaa. Marka axmed macalin fiqiyo adaa laga rabaa, ninka la rabo boosashinka ciidanka in laga tuurana waa adiga. Uu yiri farmaajo maba maqli karo yiri, qof kale waa in laigu dhiibaa. Waxaan rabaa uu yiri nin ciidanka kor ka haysto xukuma oo wasiira, laakiin galmudug baabi iyo habar gidirta dilaan rabaa, oo anaan lacag siiyo yiri. Ma rabi inuu lacag siiye, inuu habar gidir dhexdeeda isku jabiyo isku baabi'iyo ayuu rabaa. Ila nin baa nin dilhaya, nin baa yaa dilay, yaa aakhirka waa la ogaanaya qofka dadka dhammaynaya, yaa waa la leeyahay. Markaas beri waxaa la leeyahay sida wiilkan koroneelka oo kale, dadku stupid maana moogtahay. Haddana maanta brabiya waa la soo saaray, tali asagoo farmaajo la hadlayaa la qabtay. Marka taasaa inii sheegaya, Allah ina xaafido oo ina salaamaya kulligiin. Programka hala sheergareeyo, hala sii tuuro, Soomaaliya meel kasta la gaarsiiyo, meel kasta inuu isgaaraan rabaa. Waxyaala importantiga ku jira xoogaa waa macaawo taleefanaan rabay, laakiin aawo taleefanka waa dhacay, waana igooya hel wiilaa kasoo hadla, mabis dheenba waa daarmaya uu daarmay. Marka waxaan ku dadaali doonaa kamerada kore inaan ka wada qabto, caawa ay wada taagintihiin insha allah, iyadan furaya hadda waa iga xirantahay, waa xiray oo faan ka dhigaayo. Waani salaami, I love you. Waxaan leeyahay maxaan dhaa Ramadaan kariim, taasaa inu leeyahay ilaahay ina xaafido, eedaday macaana allah halkaasan ka salaama, dumaashiday ifraax halkaasan ka salaama, eedo gabar waxay jirta wiilkayga yar oo qabo ay ku tirtaa meeshay saarantaa ifraax yaasiina la dhaa, waa taqaanaa, waa waxaa dhashay Khadiija Daawud Fiqiya dhashay inta macaan. Marka waa kaasaa ifraax, waa ku salaama habar, marna habariran kuwaay, marna dumaashiya ay tahay, waa ku salaama wiil yaro iidaan, waa isaguna ifiirsanaaye walaashay macaan, adigana Maraykanka mishaygaada meeshaa ka joogta, waa ku salaamay, I love you, waa ku salaamay, grazie di tutti, waa ini salaamay kulligiinba.